Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akhyaarta soo dhawaada habeen wanaagsan. Sida aan ku ballansanayn waxaan bilaabanayaa barnaamijka Caawa oo marti noogu yahay Professor Cabdisalaam Ciise Salwe, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bari Afrika dhanka akademiga. Inta aanan u gudbin professorka iyo inaan idin barno, waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka Machadka Hybad xasan mudane soo dhawow. Doctor, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, ramadaan kariim. Waxaan aan runtii idinka mahad celinayna waqtigeena qiimaha badan. Waxaan si gaar ah u mahad celinayaa kasoo qayb martida Professor Cabdisalaam Salwe iyo ka qaybgalayaasha dhammaantiina soo dhawaada. Weli waxaan ku jirnaa toddobaadkii dhallinyarada, barnaamijka aan ugu talagalnay in lagu xuso maalinta SYL. Doodahan way inoo soo socdeen muxaadarooyinkan. Muxaadarada waxaa ka horreysa laba muxaadaro oo mid uu inoo soo jeeyey Dr. Maxamed Xaaji Ingiriis, mid kalena waxaa nala wadaagay Dr. Maxamed Xaaji Mukhtaar. Tanna waa midii saddexaad waaye, mid kale inoo dhiman oo jimcaha soo socota 22-da iyadana aan kusoo gabagabeynayno Professor Cali Jimcaale Axmed uu nala wadaagi doono. Marka ka habaad ahaan ama ka macad ahaan waxaa naga go'an in doodahan oo kale aad loo badiyo taariikhda Soomaaliya iyo ii sheeg wixii lasoo maray iyo dowladnimadeedii inaan macnaha generationka hore, dadkii hore, professorskii hore iyo generationka hadda soo baxaya bi inaan isku xirno oo aan runtii u noqono in labada dhinacba wax badan ay kala faa'iidaan. Macadka habaad keliya public engagement ma sameyno, doodahan keliya ma qabano, waxaan sameynaa xitaa cilmi baaris aan soo saarnaa. Bishii hadda lasoo dhaafay April oo kale waxaan aad wax uga qornay cudurkan COVID-19-ka. I hope in qaar idin ka mid ah ay idin soo gaareen. Isla bishan hadda aan ku jirno maaj laftigeeda xitaa waan ka qornay COVID-19-ka, wax ka qornay. Middan hadda aan ku jirno doodahan oo kalena waxyaabaha noo qorshaysan ay ka mid tahay inaan ka sameyno qoraal iyo cilmi baaris si jiilka soo socda ay wax badan uga ogaadaan taariikhdooda. Marka runtii aad ka macnaleyna waqtigeena qiimaha badan. Muxaadaradan midda dambe ee jimcaha noo imaanaysana waa idinka filaynaa inaan nagala soo qayb gashaan. Aad idin soo dhaweynaa. Doctor, aad aad mahadsan tahay. Muxaadaradu way noo furantay, aan bilaabanaynaa. Akhyaarta marka la soo dhawaada, waxaan soo dhaweynayaa Professor Cabdisalaam Ciise Salwe. Professor Salwe waxa waxbarashadiisa jaamacad uu ku qaatay dalka Hindiya, kadibna dalka Ingiriiska ayuu wuxuu ku sameeyey laba master iyo PhD. Information systems ayuu bartay, halkaas ayuu macalin ka noqday. Kadib waxa uu wareegay boqortooyada Sacuudiga, magaalada Madiina Almunawara, jaamacad ku taalla ee Tayba ayuu wuxuu ka noqday macalin. Kadibna waddanka ayuu kusoo laabtay si uu dadkiisa iyo dalkiisa ugu faa'iideeyo. Professor Salwe wuxuu qoray qoraal aad u tiro badan oo ku saabsan dhanka teknolojiyada iyo information systemska. Qoraaladiisa oo academic u badan joornaalada caalamiga ah ay ku faafsan yihiin. Wuxuu Professor Salwe qoray buug ku saabsan burburka dowladnimada Soomaaliya iyo dhaxalkii uu ka tegay isticmaarka ayuu ka hadlay. Wuxuu kaloo tafaftiro ka noqday oo isku dubariday oo soo saaray buug aad u qiimo badan oo ah xusuus qorkii ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaalida xorta ah, Cabdirasaq Xaaji Xuseen. Wuxuu kaloo leeyahay buug kale oo ka qoray waxyaabii laga dhaxlay dagaalka sokeeye, dagaalka qabowba, xuduudda u dhexaysa siyaasadda iyo dagaalka sokeeye saameynta uu ku lahaa Geeska Afrika ayuu buug kale ka qoray. Professor Salwe Caawa wuxuu noga sheekeyn doonaa dhaqdhaqaaqii SYL, dadaaladii lagu bixiyey wacyigelinta, barbaarinta iyo sidii loo aasaasi lahaa ama loo unkami lahaa bulsho Soomaaliyeed oo casri ah oo ahaanata dowladnimada Soomaaliya. Marka Professor Salwe wuxuu haystaa 30 daqiiqo, asaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Kadibna waxaan furi doonaa dooda qaybteeda labaad oo ah in su'aalo iyo wixii commentis ah ay dadka kasoo qaybgalayaasha ah ay bixiyaan. Professor Salwe, soo dhawow. Waa hagaag.
بسم الله الرحمن الرحيم آد أود ما سنتين كل جنس أول انتين رنتي وتاريخ منها لمقولة مقولة أنا رنتي ولو بهاي هاي كلن كانوا كله لو رح نمدرادة وايو نهار توري ست رنتي تعبان يسوي حوي قريب تلا نيرادا نسيبوناك وحيكوبة جنتي حلي آد لو جوبة هاي هاي لغاقة لنيرادا حس كان شري تون كمينا وواح آد وين أهل آد ووي مرك هرت وين كوهم بليانية دلالك عد سمسين يو هوس عد قبتن وين كوهم بليانية وحال مرك جعلها هنا الهوس وقالوا تاريخ ذا ويسألها أنا هوريال بقى وحي تهاي هنا هرت سك كوبان أنا وجه الله لغاقي كوبان ودونكا قال هنا أفريقيا يو هو عقود هنا أفريقيا يو قال هنا سوماليا قلب كسو قلب كأني سؤالها اللي ودي بل هنا إيجو الظروفي كوهرنا أساسي دي أما أساس كينا ديجا نانيادا الصوماليات تانا وقضب كلوميشا كتلا أول SYC كادمنا SYL هيد كالنتا كالن عين كيبا يكيقادة تاي SYL كوبعينتا وحبايقلينتا وادينينتا الصوماليات ماركا سؤال ستحد تاسا هيد تانا أفراد وحوية نوعها برنامج ككوب نوعها برنامج ك بربارنتا إسرائيل كوقع لانت الصوماليات محي أنت قبقوة تعداد كحقة ولا أنت قارها الغدة في الصومالية مرك سئان تاريخ هان وقالوا وحن أذت على هاي الحصة باكراوند دمبي يعني في ريو طبعا قيبة أفريقيا نقل أخذية ذيك السعودي قبل ما تدون كها أنا أبنا وحوي محوها قارهان محوها صومالي كسر سرعة جودهان مركل إيجو نقلناها على أفريقيا كوني سال بقول يوحي مركل لو قاربة نقلناها وحجرة أفريقيا أو لورنجري أفريقيا محوها نقلناها على أفريقيا نقلناها سو وقبل وضي محوها قارة يوروب قارهان وتنك إنجليزك يو فرنسيسك مرك تا يلا مرك كسر نقطة قيبهان ومرك حلو أن يكون عندنا قيبه كلام مهم كسامي سي هو إسرائيل وحويه ونقاقي هو ها الصومالي كابلودي جارهان هو هذا قال كي أحمد جري وحبشوا له كقاضي وهذا قال عجيبها وتاريخ الله صحيح إيوه تعويش تحسوا مرك حسيد مثلا oo marka uu ah waay su'aasha la wadiyay waxa ahay maxaa u aha aasaas ama muxuu aha duruftii keeray inay muxuu aha dhalinyaradu ee hawsha ay ku galaan marka aanu taas xusaya waxa marka jacaylaha inaan qayb yar taariikh ahaan ka warramo waxa jirta taariikhda Yurub markii loo fiish hoos dib loogu noqdo waxa jirta Yurub dhowr boqol sano ka hor dagaalkii middle age kale oran jiray marka ka soo baxeen waxa bilowday waxa la yiraahdo xilli la yiraahdo warshadeynta oo kun iyo toban boqol toddobaatan xogaaga ahayd warshadeyntaas oo marka xilliga koowaad ahaa oo marka Ingiriiska ka bilowday kadibna Afrika Yurub ku fiday kadib wuxuu keenay marka baahi in ay Yurubiyanka helaan raw material waa meesha keentay marka isticmaalka soo gali doono hase yeeshee kun iyo toddobaatan boqol xogaagii ayaa xoogii badnaa oo Yurubiyanka marka uu samaystay lahaa ama marka hore iyaga dhexdooda ku diray waa taariikhda waxa xusid mooda Yurub laftigeeda markii la xuso 2300 oo sano dagaal ba ka dhaxayay oo dagaalkaas wuxuu salka ku hayay waxa la yiraahdo nation state oo dagaalkii ugu dagaalkii labaad iyo dagaalka markii la fiirsho koowaadna technical kaas taqdadii iyo dibteedii bay salka ku haysay dhaqdhaqaaqaas oo markaa middle age kala soo baxay warshadeynta bilaabatay ayaa waxa Yurub isweydiyay waxa la yiraahdo kale maxaa soo mashquulina maal adduunyada ka raadsan raw material marka sababtaas ka keentay in Yurub Yurubiyan ka soo wareegan oo qaalaha Afrika iyo Asia way soo gaartay Soomaalka salka taas ku haya waxa xusid mada marka inaan yadu log u galno muhiimada ay u leedahay maxay tahay taayada waayo marka ay bilaabanayeen ay bilaabanaysay dhaqdhaqaaqii Yurubiyan ka inay lug qabsadaan waxa ka soo horeeyay culimada waxa ka soo horeeyay culimada diinta oo kiniisada ka soo horeeyay ee qaarada markay soo galay Afrika iyo Asia waxa ugu horeeyay imaay yimid waxa ay kiniisada ahayd ee kiniisada markay waxay keentay oo markii la furay meesha la yahay doon waxa kanaal Suez markay la furay
waxa u fududaatay Europeanka inay soo galaan awl waxay ku ekaayeen xuquuqooda badan ee qaarada Afrika North Africa oo qaybta Libya iyo Morocco iyo Tunisia bay xuquuqooda hayeen kadib waxay fursad u heleen xagga Soomaali iyo Suudaan iyo Yemen iyo ilaa Pakistan si xoog leh u gaaraan marka maadaama hawshoodi diinta ahayd influence ka diinta waxay keentay dhaqdhaqaaq wadamada Islaamka ah ee Soomaali ka mid tahay Islaamka digana in kacdoon uu sameeyo kacdoonkaas marka waa tan daraawishtii runtii salka ku haysa kacdoonkaasi daraawishta kaliya ee Soomaali kale ma ahayn Suudaan be ka dhacay Suudaan waxa ka dhacday meesha Libya meelo badan oo Afrika ka dhacday taariikhda marka xusideed maxay muhiimada u tahay muhiimada waxay u tahay marka in qoliyihi marka ragii marka kacay oo ama mahdi oo Suudaan iyo muxuu ahaa meesha Libya iyo Soomaaliya dhaqdhaqaaqaas wuxuu la dilayay waxay la dilayeen isticmaalka dhulka soo galay oo gaar ahaan xagga diiniga ah qaarada Afrika inteedii galay wax weyn kama ay qaadan way qaateen sidaas ay muxuu ahaa Europeanski dhulkii markay soo galay waxa kale oo jirta oo xusid mudan Europeanski markay soo galeen Afrika waxay ahayd waxa la yiraahdo muxuu Berlin Conference-ki oo Scabble of Africa la oran jiray oo ay ku soo galeen iyagoo laftigooda Bob iyo Orod qoroba isla meesha doontaan qabsada meesha doontaan xarti kadib ay ku soo galeen marka dhaqdhaqaaqaas waxaan soo saaray professor Cabdisalaam kamerada wax yar toosi kamerada xoga yar toosi okay waa fiican hadda okay okay waa tahay hadda waa ka sax weey okay waa tahay waa hagaag marka marka taariikhda halkaas waxaan u soo koobayaa muxuu ahaa hordhacas oo soo galay taariikhda daawishta oo Sayid Maxamed Cabdul Xasan oo bilowga muxuu ahaa xoogeed lahaa kadibna culimo iyo muxuu ahaa dad kale oo afkaar wata oo waa Soomaaliyeed xoogga soo galay markuu ka soo degay Berbera taariikhda waxa aad loo xusaa ninkii customer-ka joogay waagaas waxa lagu soo rogay waayo Ingiriiska laftigiisa howl waxa haysta dagaal oo waliba gaar ahaan dagaalkii Boers loo oran jiray oo South Africa marka wax badan kuma bixin karin af Soomaali inkastoo xoogiisu Berbera fadhiyay marka markuu ka soo degay oo cashuurta la wadiyay uu diiday Sayidka wuxuu yiri may sabab iyaga qaadab iyo alaab ma taana dalkiga ma soo galiyay markaas ninkii turjumaha ahaa ayaa wuxuu ku yiri saar this mad mulahamesh kalmada loo bixin doono Sayid Cabdul Xasan yaan hadal ku dal xogaa markuu joogay Sayid Maxamed Cabdul Xasan taariikhda meesha Berbera joogay wuxuu ka furay dugsiyo iyo meelo quraana marka madahaba fikr ahaan dariiqa ahaan wuxuu ahaa saalixiya oo sheekhiisa Sheikh Maxamed Saalax oo kasoo bartay meesha Saudi Arabia oo sidoo kale Al-Mahdi laftigeeda kasoo bartay Libya qolyihii marka ka qayb galay dhaqdhaqaaqaas iyaga ah muxuu ahaa ayaa waxa dad ka gashay Berbera iyo oo qaadireed ahayd markaas Ingiriisku wuxuu ka xaray iskuuladii marka wax badan ma rabo inaan taa u galo muhiimadda aan rabo inaan xuso waxa weeye dhaqdhaqaaqii Sayid Maxamed Cabdul Xasan iyo daraawishta ee bilaabeen Soomaaliya aad buu ku filay dagaal xoog ku galay madhabka muxuu ahaa salka waxay ku haysay diiniyan bay ahayd in lala diriro isticmaalka si dulka looga xoreeyo isticmaalka soo galay Ingiriisku tabar markaa ma hayn muddo soo socotay marka taariikhda marka SYL xuska marka la xusayo waxay salka ku haysaa xurriyad iyo gobolnimo doon laga ka dirirayo taariikhda ah in dalka laga xoreeyo qayb qaybti loo qaybshay oo ahaa shan Soomaaliyeed gobolka soo baxay horta taas waa qodob qodob kale muhiim waxa weeye saddex qodob ayaa aad loo xusaa qodob kale waxa weeye Soomaali in la isu keeno taa waa qodob koowaad qodob kale waxa weeye xagga waxbarashada dadka in wax la baro taas waxaan rabaa qaar ahaan waa eriyaga aqaan aan waan takhasuska ku ahay baan rabaa wax yar aan taabto tan saddexaad waxay ahayd qaybta waxay ahayd taas ahayd dad xorriyadda ah marka qaybtan marka waxbarashada ah waxaa muhiim ah iyagu dhalinyarada laftigoodii waxay ahaayeen 13 dhalinyaro ah oo markaa Muqdisho ku sugnaa waxaa cajiib ah da'dooda haddaan ka shakeeyo waa la yaabaysaan oo hadda markaan raashi oo aan hayo waxaa cajiib ah ninka ugu weyn wuxuu ahaa Maxamed Cusmaan Baab Kulooda Allah u naxariisto oo 33 jir ahaa ninka ugu yaraana wuxuu ahaa 16 jir waxaa cajiib ah 13 jir ninka ku soo xiga Baarbe 18 jir buu ahaa inta kale 24 25 24 25 26 27 17 bay ahayd marka waxaa cajiib ah nimanka intaa la eg dhalinyarada ah maxaa keenay in ay xorayga isugu keenaan horta marka ugu horeysa xoogaa ay wax barteen oo dhalinyarada waxay ahaayeen xoogaa wax bartay waxbarashadaasi waxay keentay in aragtida xoogaa fogaato
oo ay arkaan ee joornaalada akhriyaan idaacada ee dhigistaan oo ka soo idaacadu aad u banaay marka waxyaabahan marka hawsha ay galeen oo ahayd inay sii maadaan waxa la xusaa markii 13 koodii hadba waa sheekaysanayeen oo sii maaliyeen xaafad ku taal Via Roma oo xamar weyn ahayd baa lagu kulmi jiray oo lagu sheekaysan jiray waxa la kulmo labadaba waxa la isku keenay raayi ah hal aanu sameyno urur ama wax maartay aanu ku wada madawna aanu suuq limaano fikirka markii hore waxay ahayd aanu ka dhigno urur islaami ah rag rag kamid ah ragaas keenay adoo markay la wada waday waxa la yiraahday urur saad aan ka dhigno markii hore waxa la yiraahday marka aanu ka dhigno ururka waxaan ka dhigna baa la yiri xaq xoojin ya club ba markii club markii la yiraahdo badana waxa weey sida sport club iyo waxyaabahaas ujeedadan waxa ahayd in aysan abuurin wax koorimaada waayo hadii markii siyaasad ay ku dhaqaaqal lahayn codad ba abuur lahayd oo markaas meeshan ingiriis waa markaa xukuma waayo waxa la jibshay talyaanigii oo markaas awl waa markaa waxa la yiraahdaa British administration oo markaa wadanka lagu soo rogay taariikhdaasi dib markii loo raaco laftigeed waxa ahayd waqtigii Mussolini uu qabsaday Ethiopia Eritrea iyo Somalia oo markii ugu horeysay uu rabo inuu qabsado dhulka yaa Great East Africa State ahaan uu ka sameysto taa waa lagu jabshay oo talyaanigii waxa la yiraahdaa loo qaatay ingiriiska markuu awood u helay inuu xukumo muxuu ahaa intii Soomaalidu degreen inuu wada xukumo waa hagaag waxaan rabaa inaan xuso oo qodob inaan ku dar halkan muxuu ahaa muhiimada ay tahay waxbarashada waa maxay sababta keentay dhalinyaradan inay muhiimada ay saaraan tan saddexaad oo haddaa yaan ilaa inaan ku soo daro waa la dagaalanka qabyaaladda marka saddexaas qodob weeye isu keenista qabyaaladda muxuu ahaa dagaalankeeda iyo waxbarashada waxbarashada maxaa muhiimada ka dhigay nankan dhalinyarada 15 yar baa u baxay xoogaa bay barteen xoogaaga ay barteen waxay keentay in ay ku dhalato wax la yiraahdo inay arkaan inay wax gelin keeni karto waxbarashadu waxay fidisaa awareness wax la yiraahdo iyo wax gelin sidoo kale waxay keentaa in uu qofku kala garto wax fiican iyo wax qaldan iyo wax saxsan sidoo kale waxay keentaa in qofkii uu abuuro inuu wax soo saaro ama raayi ah noqoto ama wax sanad haduu barto inuu wax barto wax soo saari karo waxay kaloo aqoonta waxbarashadu keentaa horumar oo inuu meesha uu joogo ka tago oo wax kale ka weyn keero ama xagga dhaqaalihiisa uu ku kobciyo ayuu keeni karaa wuxuu kaloo keeni karaa inuu isku xiro umada kala maqan waa wax keeni doona inay ku fikiraan inay Soomaali isugu keenaan wuxuu kaloo keeni karaa inuu qofka awood siiyo inuu kala garto sax iyo qalad iyo kalsooni shaqsi horta hore nasiib wanaag haddii ogaada marka dhalinyaradu ka hadlayno oo 16 jirka ah oo kaligu 33 jirka ah oo intooda badan 20 jirka ahaa in ay arkeen 15 kaas yar oo aad galan kartaa level kooda aqooneed secondary hata intermediate maaysan nanka hadda aan ka shakeenno dhalinyarada ah laakiin maxaa ahay niman waxay aqli badan niman waxay fikiraya niman u arkaya marka horta halkaas ay wax ka bilaabeen inay ma taqaan fikir ku sameeyaan halkii marka ay socotay muddo ayaa waxa dhacday in ay yiraahdeen waxaan u bedelaynaa arintii marka ingiriiska loo tagay ingiriiska kaabku waa aqbalay sida la xuso waayo uma u arkeen wax dhaqdhaqaaq oo matala cabsiya SWL marka ay yiraahdeen halkaas waxay ku yaabay marka dhaqdhaqaaqay waxa ku xigta marka xisbigii in la yiraahdo matala la soo keeno Soomaali marka waxa kale iyadana mudan dhaqdhaqaaqyo way jireen kale oo matala Soomaali ka furnaa xisbi digil mareefla jirta oo xisbi dastuuri mustaqil la oran jiray waxaa jira Somali National League oo iyada halkeysa ka furnayd oo waliba ka horreysa xoogaa ay dhaqdhaqaaqay muxuu ahaa SWL waxaa jirta muxuu ahaa ururo kale USP Somali National Somali Party United Somali Party marka dhaqdhaqaaqyadan xoogaa waxay ahayd way soo koobnayd oo sidii muxuu ahaa SWL kale ma aysan fidsanayn laakiin iyaga laftigoodii dagaalkooda waxay markii loo eego waxa ahayd ama tan ay u arkaan inay maslaxad u ahayd waxa kale oo jirta dhaqdhaqaaqyadii barnaamijkii dib loo roo marka ku noqdo su'aalihii la weydiiyay oo ahayd iftiinkan markii la gaarsiiyay oo halka inay gaaraan marka la xuso waxa kale oo iyadana muhiim ah qaybtan oo ahaa international ka ahayd oo qaybta Afrika ahayd oo markii hore aan bilaabay laakiin aan dhameyn waxa jiray urur la oran jiray Pan African Congress oo markaa lagu sameeyay London 1900 markay ahayd Pan African Congress aad bay muhiim ugu tahay taariikhda Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqa waayo waxyaabaha la xusi doono inkastoo annagu xaaladoona kaga duwanayn Pan Africa Congress oo markaa lagu sameeyay iyadana tii labaad waxa lagu sameeyay
تيكول waxa lagu sameeyay London oo 19 ay ku saalay saalkii tii London ba ku xigtay Paris ba ku xigtay etc. marka sababtu maxay tahay taa muhiim u tahay waxa ahayd waa ragii kaawaman kulo kooma iyo waqtan ba soo galay ragga wariya sajiray waxa jiray Kenyatta Jomo Kenyatta ninka loo yeeray Nyerere ee maamulimo Nyerere marka xisadahaas muhiimka ah hal qodob baan rabaa inaan ku daro oo aad muhiim u ah oo laakiin hadda waxa halka baxsan oo ah baan Afrika habka dagaalkoodu wuxuu ahaa Afrika in laga dhigo sideedii hore isticmaalkii soo galay in loo daayo sidii ay qabiilada soo ummadii Afrikaanka ahayd oo West North Belts had trouble loo dhigay markay muddo soo socoto xorriyad soo dhaweyd tii waa suurtagal weyday waxa ku soo baxday xaqiiqo ah hadii ay dhacdo isticmaalkii marka uu ka baxo dalalkii say u kala qabiilada ahaayeen qoomiyada ahaayeen in loo dhigiyo in dagaal baaba dhacayo halka waxay dhacday marka waxa dhacay buug aan ku xusay buug aan qoray midkood in la yiraahdo isticmaalkii dhulka uu googooyay sidii ay u ahayd aan u qaadanno xorriyadda aan u gooskoosano sidii aan u qaadanno marka Soomaalidu waxa ku dhacday dhibteeda ku dhacday oo waa maxay Soomaalidu shanta loo qaybshay way isu iman kari waayeen isuma iman karaan sababtu waxa weeye qaaradda Afrika oo shirkii 2006-kii atisaba lagu sameeyay ayaa markii hore sheekadii lagu bilaabay waxa la yiri sidii African Union muxuu Afrika muxuu Ururka Organization Afrika ah ee 2002-kii markii la yiri raayiga la keenay maxaynu qaadanaa colonial muxuu la yiraahdaa inherited muxuu dhulkii laga dhaxlay sida u deesanaa iyadoo mulka laga joogo waxa la galay markii 2003-kii Qaahira waxay noqotay markaa qasab in la qaato taariikhdi oo markaa dhulka sidoo googoay Allah u naxariisto aadan Cabdulla Usmaan kalmad aad u qiimo badan buu kalmadaas ka yiri oo uu yiri waxa igu dareen buu yiri anigu xuduuda aan taagnahay walaalkay ratigiisi iyo baahanta shaqartiisa maqlay dhinac kale markuu ka jeeda xuduuda dhinac kale Itoobiya ahayd kalmad aad u cajiib ah oo qofka u akhriya haddo dhaqaaqiso waxaan ku soo noqonayaa marka 13-kii dhalinyaro horta halka markay bilaabeen Allah u naxariisto ragu say u leeyihiin Yasiin iyo ragii markay ku jiray iyo soorka kamerada hagaaji wax yar adoo raali ah ha hada waa okay walma leeyah okay hada waa okay soo ha hoos u dhaqso waxaaga marka waan soo koobayaa ma rabo inaan ku fogaado muxuu ahaa taariikh markaan hoos ku noqdo muxuu ahaa walaashi ragii 13-ka ah markaan ku noqdo waxaa la xusaa markii fikirkii la soo keenay Allah u naxariisto waxa marka Yasiin Haaji muxuu ahaa Yasiin Haaji Usmaan isaga wax yar buu noolaa fikirkaas isaga waxbu ku lahaa marka waxaa la sheegaa Cabdul Qadir Sheekh Saqawuddin ayaa fikir kale ahaa aan ka ligno Islamic organization laakiin Yasiin baa waxa leeyahay wuxuu ahaa aan ka ligno oo muxuu ahaa xisbi siyaasadeed adigu way soo keenay ragii markii wada joognay joogsiday bay u qaateen muxuu ahaa kadibna Allah u naxariisto muxuu ahaa waxa marka hawo awoodi loo dhiibay oo marka la wareegay doona muxuu ahaa ninka la yiraahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciise sheekada marka taariikhda aan soo koobo anoo marka jicil su'aalaha marka aan u daadigi doona marka soo koobo runtii dhaqdhaqaaqii ay bilaabeen waxa ay iftiin ummadii Soomaaliyeed ay raacaan oo ay ku xuroobaan oo ay la isugu keeno haddaad xusuusantihiin anigu arday baan waan garanayaa Soomaaliya markii xorriyadda la qaatay sanadii ugu horeeyay up and down waxay doontaa noqoto kalmadda qabiilka waxay gaartay in la yiraahdo xiska kalmaddaas waa cajiib xiska inkastoo laftigeedu loo baahnaa in la qaado x macnaheedu waa hor maxaad ahaan jirtay weey marka waxa cajiib ah aragtidoodii say u fogaayd 13-kaas dhalinyaro oo ragii markii dambe soo baxay oo gabdhana ku jireen oo marka dahabkoodii xoolahoodii dhigoodii galay marka waan soo koobayaa marka su'aalahan rabaa inaan galo marka taariikhda iyada ah xusideeda mudan oo markaas ay dhabar ku hayso taariikhahaas muxuu ahaa taawishtii halkankii taawishta ahaa waxa marka xusid mudan iyada laftigeeda la soo qaadaa waxa badan la yahay Soomaaliya state ahaan waxa jirta oo la aasaasay 6-kii markii la qaatay runtii waxa la xusaa taariikhda markii iska loo filsho waqtigii daraawishta Soomaaliya waxa ka dhashay dowladii daraawishta taa marka aan qodob ku daro waxa jirtay qoraal anigu aan qoray oo la isweydiiyay qoraaladii markii la isweydiiyay oo la babishkay hadda waa soo socda babishkay oo qotasa soo socda
la soo wadiyay waxa la yiri maxaad ugu magacaabisaa Darawish state kalmadii aan isticmaalay waxay ahayd waxa jirtay isgiriiskii iyo talyaanigii markay jibin waayeen Darawishtii waxay raajeen markaa hab ah in ay yiraahdaan muxuu ah Darawishta English iyo yiraahdaan muxuu ah heshiis la galaan oo ay ogolaadaan dhulkan hawdka iyo halkaas inay nugaal iyo inay degaan muxuu aha ay halka ku qaboojiyaan waayo talyaaniga folk folk Darawish kulama dirin laakiin ingiriiska tabarmaan xoogna ma ila 89 baa dhacay wax tabarmaan ilaheen markaas waxa la yiri halkaas diga marka la fasiro heshiiska marka la qoray oo ahaa heshiiska ilig baliyada waxa la xusaa marka dhowr qodob marka ugu horeysa dhul cayiman in Darawish diganta waxa kale oo la xusaa markaas in la yiri Darawishtu waxay maamulaysaa ama amaan eegaysa inta ku hayreysan dhulkaas go'an waxa kale oo saddexaad jirta oo marka iyada la yiri kontroolkeeda ninka iska leh xukuumad ahaan waxyaabaha hadda state ka model marka laga hadlayo waxa laga hadlaa marka ugu horeysa dhul cayiman inuu jiro oo Soomaaliya la yiraahdo Kenya la yiraahdo la yiraahdo muxuu ahaa maxaa la yiraahdaa South Africa la yiraahdo dhul go'an xukuumad xukunta oo muxuu ahaa government waa tan labaad tan saddexaad shacab isu yaqaan ay degan yihiin labada kale lagu daro oo mid kale lagu daro waxa weeye waxa la yiraahdo sovereignty dhulkaas inay u aqoonsan tahay inay iyagu maamulaan talyaani ingiriiska waa kula heshiiyeen Darawishta way xukumeen laakiin marka dambe Darawishta way ka baxday balanta iyada ah balanta marka ka baxday dagaal bay qaatay waxay bilowday inay la dirirto ingiriiska kadibna oo marka ingiriiskii dagaal soo qaaday waxa xusan taariikhda maanta la xusaa meesha la yiraahdo taleex taariikhda Afrika markii ugu horeysay diyaarad lagu garaacay oo ingiriis ku garaacay kadibna xoog ku isticmaalay jabshayna intaa kale kuma ekaan qabaila Soomaali laftigeedii ayaa kula soo qayb galay ingiriiska oo gaar ahaan muxuu ahaa Darawishta muxuu ahaa halka ka socday waa Darawishtu waxyaabaha isticmaalayeen waxay ahayd shacabiyadii deegaanka deganeed bay isticmaalayeen oo u adeegsanayeen inay kula dagaalamaan ingiriiska dhinaca kale markii ay iska ka qaad jireen si kale waxay oran jireen marka meesha ku bilaabeen uu Sayid Maxamed Cabdullaahi ku bilaabay iyo Darawishtu waxay ahayd Burca ahayd marka laga soo saaray meesha la yiraahdo Berbera wuxuu degay Burca Burcu wuxuu ka bilaabay dhaqdhaqaaq dhaqdhaqaaqaas oo ah ummadii sahaysay qabaa'ilada Soomaaliyeed inuu heshiisiyo dhaxdhaxaysiyo dabeecaddaas iyo dhaqankaasna waxay ahayd culimada Soomaaliyeed oo meel kasta Soomaaliya xuduudda South iyo North dhaqan weligeed ay lahayd ilaa hadda way leedahay shacabiyada marka isqabtaan dagaalamaan way dhaxdhaxaysiyaan waxbay u qabtaan qaybtaas marka sumcad bay Darawish ku yeelatay laakiin intaa kuma u ekaan isagu intentionkiisu muxuu ahaa dagaal uu qaado dadkiiba ku kicinayay dadkiiba hadda wax u sheegayay oo markaas ciidan buu abaabulayay kadib wuxuu degay markaa taleex ciidan la sameeyo waxa cajiib ah oo muxuu ahaa xusaan rabaa inaan xuso qodob ah inkastoo taariikhda marka la soo qaado oo la yiraahdo baqaladaadkii ay galeen Darawishta waayo Darawishta waxaa la yiraahdaa marka hore waxay ahayd guerrilla movement hadba dhaqaaqa oo socda oo meel fadhiya aysan jirin laakiin qaladkii dhacay waxay ahayd sanadihii dambe muxuu ahaa inta 20-ka inta la gaarin waxay sameeyeen inay degaan waxay degeen marka muxuu ahaa isku dayay inay degaan muxuu ahaa meesha la yiraahdo taleex muxuu ahaa wuxuu horta waxay sameeyeen muxuu ahaa waxay sameeyeen dowlad state waxa la yiraahdo oo state kaas waa maxay state kaas waxaa loogu talagalay waxay lahayd wasiiro waxay lahayd security amaan waxay kaloo yeesheen mataqaana muxuu ahaa waxay kaloo sameeyeen muxuu ahaa cashuuro ciidan qaada waxyaabaha la xuso ayaa ka mid ahayd waxaa xusid madal marka iyada ah oo marka loogu talagalay oo la yiraahdo Darawishta awl waxay ahayd tactic ay ugu talagaleen inay muxuu ahaa iska dhacshaan ama ay ku duulaan way ingiriiska lama haysan muxuu ahaa meel ama cid u kala dagaalamay meel u kala dagaalamay marka mistake ahaa ayaa waxay noqotay fursad inay ingiriiska helaan oo ay ku jabshaan muxuu ahaa Darawishtii oo markaas rabaa inaan wax badan aan xusin waxaan kale hadda ku xusay halka mafal markii ciidamadu u sameeyay wuxuu sameeyay qusuusi oo wasiirada ahaa gaar ahaan oo ciidamada ahaa maareweyn ciidamada weynaa ahaa reer beydana wuxuu shacabku ahaa goobaha ay kula dagaalameen wuxuu ilaa 7 ilaa 8 bay ahayd marka waxaa cajiib ah marka deganaashii ay degeen waxay ahayd mistake ugu weynaa oo Darawish sameeyay ingiriiskuna ay helaan inay fursad weerar ku qaadaan ay jabshaan oo ciidan dagaal ku soo qaadaan weerarkii ugu horeeyay taariikhda oo Afrika diyaarada lagu qaadana waxay ka dhacday
dalka Soomaaliya marka state kaas iska fluid aha oo aan ahayn inuu fadhiyo waa arri ajeeba marka SYL baan ku soo noqonayaa hamigi iyo fikirkii iyo niyadda ay qabeen waxay salka ku haysaa dhaqdhaqaaqas malaha dhalinyaradu waxay sheeganayeen inay dad yihiin ee xoolo ahayn waa Europeanka waxay ahayd minority iyo sinjad hoose ba dadka kale qaaradaha Afrika ama Asia ayay ula dhaqmayeen qeyl ahayd dad hooseyaatiin waxa ajeeb ah sinjada Soomaaliyeed nasabnimadoodu waxay ku faalaan gaalada in ka sarreeyaan oo Hindida ka sarreeyaan oo Afrikaan kale ka sarreeyaan oo ama in Soomaalidu tahay dadka caalamka oo ka goow ah oo ka duwan inay yihiin marka taas iyagoo ama qaadaya waxay ahayd faan sanjadooda iyo muxuu ahaa abkooda iyo isirkooda ayay ku dagaalamayeen marka waxay ahayd wax xarig dheer oo taariikh ah xagga kale islaamnimada iyo diinta islaamka oo ay ka ahayd inay ka faanaan diimaha kale oo mataqaana kristaanka ama diimaha kale loo isticmaalayo ayay ahayd alxamdulillaah way ku guuleysteen way la kiciyeen inkastoo haddii markii taariikh la yahay aan qabo howlaha loo baahan yahay future ahaan in laga mataqaana matalqaato lana soo kiciyo dhalinyarada waayo su'aasha marka meesha ku jirta oo ah la weydiiyo waxa kamid ah muxuu ahaa dambe oo laba su'aal hadda mar aan ku soo noqon doono muxuu ahaa ay kiciyaan iyo kuwa maanta iyo kuwa berrito oo kala soo socda waxa weeye maanta dhibta jirta waxa weeye burburka qabyaalada ayaa ugu daran Soomaali maanta haysta cudurka jira waxa kasii daran 4.5 waxa la yiraahdo oo ah minority si markii loo eego waxyaabaha marba aan xustaa waxa kamid ah minority marka la yiraahdo ama laan dheera la yiraahdo waxa cajiib ah waxa xusuus ahaan meesha la yiraahdo India oo kale magaalada Bombay oo kale ama Calcutta 20 milyan oo ruux baa ku nool Soomaali markii la sukeero qaaradka qaarad oo hadda Kenya ku jooga iyo kuwa Ethiopia diga markii la sukeero 3-4 xafood bay deeq karaan marka laan dheerada dadka ay ku faanayaan baa cajiib ah meesha ay ka joogto sidoo kale marka 4.5 ka laftigiisa markii hoos loogu daadigo 0.5 ka aqoontii cilmiga ay lahaayeen Soomaali kama faa'iisto marka cudurkaas in dib loogu noqdo dhalinyaro la baraarujiyo oo qiimahooda la tuso qabyaaladii marka ay la dareen waagaas ba hadda maanta nool ba aragtidooda nimanka eeg ay markaa ku fikirayeen oo cajiib ah ay yiraahdeen qodobka saddexaad buu ahaa qodob kale marka anigu su'aasha la weydiiyey waxa weeye in la sameeyo xagga educationka af Soomaali ama la qoro waxa jirtay nasiib darro horta nasiib walaag waxa isticmaal jiray iyagu ama marka culumada ha u bateen far carabi bay sameen jireen hatta marka laftigoodii taariikhii hore ay isticmaal jiray culumadii Soomaalida ahayd waxay wax ku qorjeen far carabi oo lag Soomaali ah bay isticmaal jireen SYL marka iyagoo diriraya dal hoosle waxay isticmaaleen farti Soomaaliga Cusmaaniya loo oran jiray laakiin waxa weyn iyagu fog ma ahayn waayo lama daabici karin sida loo qorqoray wax weyn ma ahayn wax fog ma ahayn kumana ay noqon matqaan wax aad loo kulciyo waa taariikhdeeda iyo waa wax yaal weeye Soomaaliya waa taariikh cajiib ah oo 1900-kii Soomaaliya iskeen dib baa qoray farka la waajireen Soomaadu lahayd oo la isticmaalay laakiin tan waxay u soo qaateen taariikhdan xusid mudan sir ahaan bay u qaateen waxay ilaahdeen marka si aan loo ka akhrin lanoola fahmin marka waxa cajiib ah iyagoo tactic ahaan isticmaalay in la fahmin waad garan kartaa marka luqadaasi ma ahayn fartaasi inta baray ma ahayn waxay sirtooda iyo intay ku soo kooban intay barayeen laakiin waxa ka weyn ee aragtida ay qabeen iyo fikirka ay qabeen iyo taariikhda marka ay xusiyeen waa soo koobay oo soo xiraya taariikhda marka su'aasha ah SYL barnaamijkii ay ku baraarujinayeen shacabka Soomaaliyeed horumarinta waxbarashada waa tan koowaad oo macnaha soo galaya waxa kale soo galayta waxa ka sii horeysa madaynta isu keenista umada Soomaaliyeed tan labaad waxbarashada weyn tan saddexaad waxa weeye xagga muxuu ahaa isu keenista marka waagaag kaalin ayntay barnaamij horumarinta waxaynu hayna waxbarashada ay markaa bilaabeen oo cajiibka ahayd iyo meesha ay keeneen iyo halka ay gaarsiiyeen waxaan qabaa guul baa la joogaa waxaan qabaa la guushii nasiib darada jirtaa maanta waxa weeye cudurka jiraa waxa weeye dib in lasugu noqdo SYL lagu daydo dib loogu noqdo taariikhdii dhalinyarada ahayd oo wax yar yaqiini wax yar da'dooda lama bahayn da' waaweyn oo xataa baalkiya waxaan kaloo xusayaa dhalinyarada maanta Soomaaliyeed in ay xusuustaan waxaa jirta waxa la yiraahdo dadka waayeelka ahna ayteen male oo macnaha ayteen male waxaa laga wadaa macnaha
nolol dambe nolol maayo qofkaan wuxuu ka shakeeyaa 80 jir ama 60 jir marka qofku gaaro iyo wixii ka dambeeyo wuxuu ka shakeeyaa waagi hore haduu askar ahaa dagaal uu galay uu face uu galay haduu ahaa muxuu ahaa darawal ahaa baabuur la gudoomay baabuur isteel uu qabtay baabuur ma taala shargo baabuur dhoba la galay ayuu ka shakeeyaa anaha wixii hore ayuu ka shakeeyaa qofka ninka dhalinyarada ah ee gabadha dhalinyarada ahna waxay ka shakeysaa ama ka shakeeyaa waxa soo socda wuxuu oranayaa marka waxaas iskuul baan galayaa jaamacad baan dhiganayaa xafiis baan furanayaa business baan sameynayaa hooyadey baan mataqaana xoolo u sameynayaa beer baan falanayaa gabadhan waa xilada guursanayaa caruur baan yaraa marka ayatiin beeleeda waxaan leeyahay dhalinyarada soomaaliyeed ayatiin kadib ha lagu noqdo ayatiinka ay ka fikirayeen syl dhalinyaradii dhowr toban saddex tobanka ahayd iyo ciidanka kale la shaqeynayay ma koobna dhaqdhaqaaqoodii naftooda hurayay dhagaxtuur ha noolaato inta ay ku gaqday xaalawataako ay ka mid ahayd dadkii marka kusoo banaanbaxay gabdhihii marka dagaalamayay dahabkooda ku bixinayay muxuu ahaa timaro cukaash ka mid ahayd muxuu ahaa gabdhihii ka mid ahaa muxuu ahaa dagaal ku galay xusid mudan runtii taariikhiyanna cajiib ah oo qeyb ka qaatay in la xuso dhalinyar la baro loona sheego idinku waxaa leedihin ayatiine malidin in mataqaan dib loogu noqdo waayo maanta taariikhda xumada jirta waxay tahay muxuu ahaa aasaaskii dhalinyaradii ayaa dib marka loo curyaaminaya marka waan soo koobayaa su-aasha wixii soo baxo la weydiiyana diyaar baan u ahay waxaan jeclay marka inaan soo koobo intan lay oran wixii waa kaa dhamaadan soo koob waa mahadsantihiin professor salwe aad iyo aad baad umahadsan tahay markaas quruxda badan oo aad ka samaysay syl adigoo ku xiray halgankii ka jiray iyaga ka horeeyey oo dalka soomaaliya gudihiisa iyo halgamadii kaleeto oo qaaradda afrika ka jirayba waxaan furaynaa su-aalo waa su-aalaha xoogaa marka la dhegeystana waxaan bixin doonaa dhowr qof ayaa waxaan siin doonaa inay faallo bixiyaan waxaan ku bilaabayaa cabdicasiis calinuur hore ugal su-aasha hore ugal cabdicasiis calinuur su-aashaad hore udhiibo aad iyo aad umahadsan tahay professor aad waan salaamayaa professorka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha su-aashaydu waxaa waaye soomaali erega soomaali weyn oo soomaali in laysku doono meel walba ay joogto ma waxaa abuurtay syl mise waxaa abuuray gumiistii ama talyaaniga ahaada ama ingiriiska ahaa su-aashaasaan rabaa inaan professorka weydiiyo aad iyo aad umahadsan tahay waa mahadsan tahay waxaan ku xijinayaa ninka la yihaahdo cali nuuriye cali nuuriye su-aashaada hore u gal bismillahi raxmaan raxiim waa lay maqlaa soo ma waa lagu maqlahaa yaa ustaad waa mahadsan tahay professorkana waa mahad celinayaa sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii barnaamijkan soo qaban qaabisay waxaan leeyahay mahadahaydin gaarto waa mawduuc aad u qayim ah oo qiimo iyo sharaf badan in laga hadlana mudan professorka waxaan rabaa inaan weydiiyo syl waxay ka tageen taariikh fiican dalkana waxa ay soo gaarsiiyeen meel wanaagsan dhalinyarada hadda joogta maxaa la gudboon oo aad kula talinaysaa aan rabaa inaan weydiiyo waxaan idin xasuusinayaa mawduuca uu professor salo ka hadlay waxa ahe dhinaca baraarujinta iyo wacyigelinta iyo unkida bulsho casri ah marka xoog ha loo badiyo dhinacaas su-aala dhinaca soo bataan waxaan kusoo dhaweynayaa cabdisamed cabdisamed hore ugal su-aashaada cabdisamed haddaa imaqashid su-aashaada hore ugal cabdisamed asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh dhammaan agoonyahanada meesha isugu imaatay waan salaamayaa oo igu horeeyaan barsoorka iyo doodisha dhammaantiin aada idin salaamaya mawduuc aad u muhiim uha waaye su-aashaydana way kooban tahay oo waxaa waaye barsoorka wuxuu sheegay in qabyaaladda marka hore in laga tago ay tahay oo dhalintu ay qabyaaladda ay bedelaan oo sidii syl ay u dhigteen maxaanku yidhahda uga tageen marka barsoore qabyaaladda maxaan ku bedelinaa yani aniga hadda waxaan u jeednaa yani wax walba oo la qeybsanayo ama xil ha ahaato ama shaqo ha ahaato yacni qabiilaa lagu beesgareeyaa sababta qabiilka loo doortayna waxaa waaye wax adeegii uu asiga qabiilka uu bixinayay dowlad bixinayso ama cadaalad ku bixinayso aan la'anahay marka maxaan ku bedelnaa su-aasheedu waa taas professor salwe adaan kugu soo wareejinayaa shantaas su-aalood soo dhowow waa mahadsan tahay aad baad mahadsan tihiin waa hagaag su-aalaha marka su-aasha ugu horeysa midaynta soomaaliya
ayaa ka mas'uul ahaa qodobka iyada ah oo macnaha gaar ahaan waliba waxa jirtay taariikhda ahayd Greta Somalia waxa la yiraahdo oo markaas Ingiriiska iyo Ingiriiska Italiyaaniga raad ahaan soo galay runtii midaynta Soomaaliyeed waxa lahayd Israel iyo umadda Soomaaliyeed horta taariikh waxa mudan hal qodob yeynaan ilaawin inkastoo Israel ay dadaashay oo halgan gashay ay muuqatay hase yeeshee xisbiyadii hadda al magacaabayay loorkood qodob sibe u taagnay iyagu laftigood ujeedadooda hankooda ma ahayn inay goostaan mathal maxal yahay hadii la SNL Somali National League oo hargeysa waqooyiga ahaa NUF nafta looran jiray xisbiyadii sidoo kale maxaa xisbi dastuuri muxuu ahaa mustaqbal oo muxuu ahaa ahayd bay dhabo eega marka taariikhdaasi muhiimaddu inta ma ahayn marna in la kala googooyo ummadda Soomaaliyeed inkastoo ay jirtay xasaasiyad hoose oo deegaanka koobnaa xoogooda inkastoo muxuu horta taas jirtay oo midaynta Soomaaliyeed kuma soo koobnayn oo kaliya Israel laakiin maxay Israel ahayd Israel fursadda heshay maxay ahayd fursadda heshay waxay noqotay qolo kasto Soomaali ah ama koonfur ha ka joogo ama ha joogo baydhabo ha joogo ama kismaayo ha joogo ama marka ha joogo waxay ahayd inay isu yimaadaan 13 kaas dhalinyarada Soomaali markii qabyaalad hoos isugu dagteen qolo kasto halka xisbiyada kale waxay ahayd xisbiya pure ah oo u go'an oo qolo u go'an hadda waqooyi kale qolooyin markaad fiirisid muxuu ahaa xisbiyadooda sida goon u ahaayeen inkastoo halgankoodu u matansi u kasbay marka waxaan leeyahay halgankaasi Soomaali dhan baa doonaysay afka waxa ku hadlaya Israel bay noqotay macnaheedu ma aha kaliya in Israel kaliya leedahay taasan xusaya laakiin Soomaali dhan baa lahayd markii la siiyay Soomaali baa hadda qodobka marka qodobka labaad su'aasha labaad waxa weeye talada waanada hadda ku haboon in la siiyo dhalinyarada dhalinyarada kalmadda hadaa aan isticmaalay weeye horta dhalinyaradu waxay leeyihiin ayatiin odayaduna waxay leeyihiin oo ahaa taariikh hore leeyihiin hadaa qodobka aan xuso weeye sidaadaba taariikhda maanta joogtaa dhalinyarada hadii marka ay noqoto wixii reer reer taana waa soo galeysaa waxa weeye qofka aqoontiisa cilmigiisa noqon mayso mafal marka la yiraahdo 4.5 la yiraahdo 0.5 ka anigu waxyaabaha dagaal ahaan waxaan ku dhashay magaalada marka waxaan ahay reer Banaadir waxa ajeeb ah deegaankaas aqaala ilaa Kismaayo halka diga runtii waxa ajeeb ah 5 ka la xusayaa runtii waxay ka badan yihiin labo kuwa kala 4 taabi ka badan yihiin anigu waan qalna xagee ka bilaaw waxa ka bilowdaa ferfer halka hoos markii laga soo daadigo beledweyne ilaa Kismaayo waliba jam weeye oo dagaalada fiiri dagaalada Soomaali markaad fiirisid oo aad ka tagtid magaalo ama ilaa Jowhar aad gaartid ilaa Buule Burde tuulanka hoose ka jira waxaa ka sii daran xagga hoose marka aadi marka oo hadda Jannaale xagga si aad ilaa Kismaayo ama xagga kale oo ah Afgooy la maro tuulada tuulaha ku xigta waa full waayo halka koolada kale oo markaad soo aadid oo Samareeb soo aadid caado soo aad muxuu ahaa meeshii caabud waq soo aadid garow soo aadid waxaa dhici karta 3 kilometer ee cidna deganay oo cidla ah waa dhici karta oo tuulo oo meeshaas cidla ah marka waxaan qabaa 0.5 kan dib ugu noqonaya waa xaaraam ummadda Soomaaliyeedna waa xaaraamaysa marka qodobka ah waxaan rabaa marka inaan xuso dhalinyarada maxaa la haboon la gudboon dhalinyarada waxaa la gudboon in lagu wacyigeliyo ayatiinkiina oo aad doonaysa ayad cun ma odaynaba doon oo dalba fadhiya oo isaga dantiisa iyo maslaxadiisa iyo xoogaa uu wax ka helayaa ku saacada u tahay mise maslaxad adigu waxaad barato iyo aqoon cilmi ah inaad ku gasho marka in la wacyigeliyo Israel sidaasi ahayd dhalinyarada isu timid da'dooduna saasi u yareed hamiga arkayeen waxay arkayeen waxay wax weyn oo fog oo runtii maanta inay 77 sano waxaan 43 markii soo qaadaya 47 kaas ka soo ama 74 sano yaa kar marka loo eego inoo maanta ka sheekeynayno taariikhdoodii oo waliba ay noo tahay wax niyad inoo ah taas aan uga baxayaa ikhraadka siyaasadeed marka la xuso waxaa jira oo aad u xusid mudan xilligii markii la yiri muxuu ahaa la siiyo xorriyadda Soomaaliya oo Allaah uu naxariistay Cabdirsaaq Xaaj Xuseen iyo waxaan dhigaa Cabdirsaaq Xaaj Xuseen oo ka sheekeyn doonaa buugisa aan ka qoray iyo buug balan aan arkay xis marka muxuu ahaa Cabdullaah Ciise oo marka joogo meesha la yiraahdo New York waqtiga isaga ah oo marka la galay
waxa jirta heshiis hoose oo ay galeen talyaaniga iyo ingiriiska waxa la yahdaa sforza ma aha magac weeye lusay yahay waa heshiiskii ay galeen talyaaniga heshiiska talyaaniga iyo ingiriiska wada galeen bay salka ku haysaa in administration loo sameeyo oo ah Soomaali loo siiyo inkastoo aan loo xuso oo la yiraahdo leegadu way diiday oo ahaa arinta iyada ah oo ingiriiska inuu matqalay u arkayeen soo noqoshadiisa inkastoo talyaaniga isla haysan marka qaladka waa maxay isqabadka halkaas la soo yimid iyo xoogalsa laakiin qaladkaas waxaa ka weynaa go'aankii iyo heshiiska ay gaareen waxa la oran jiray sforza iyo mpoa waxa la yiraahdaa magac waa galusay waa ka xumahay muxuu ahaa heshiiskaas iyada ah marka qaladka ay sameeyeen kale waxay ahayd markii la soo yimid iyaga la soo isqabteen oo muxuu ahaa isqabadka isqabteen oo muxuu ahaa kala qaybsameen ayaa waxay keentay xataa SDUD ninkale maxamed xaaji maxamed xuseen oo isagu uu xisbi goona furtay oo markaasuu dhinac u leexday siyaasaddii dhexdooda ahayd isqabadkii ayay ku timid hase yeeshee waa la sixi karay way hagaajin kareen muxuu ahaa inay soo yimaadaan bay ahayd oo waxaadii mataqaanaa saxaan qodobka su-aasha ah marka muxuu ahaa ah loolanka dariiqada qodobka isaga ah waxaa jirtay loolanka dariiqada marka la xuso runtii dariiqada laba dariiqo markaa ugu weynaa oo ugu dhaqlaaq badnaa waxay ahayd qaadiriyada iyo saalixiyada saalixiyada marka waxaa jirta saalixiya waxaa jira dariiqooyin kaleo marka la xuso laakiin conflict ugu weynaa labadaas ka dhexeeyey waayo eeg marka uu soo galay taariikh muxuu ahaa ninkale sayid maxamed abdulxasan oo daraawishti bilaabay aragti waxaa jirtay dariiqada muxuu ahaa qaadiriyada in ay degan tahay wax kuleyla ay ka hayn isticmaalka joogay cuqdadaasaa abuurantay oo qoladii saalixiyada ahayna ay ku dagaalameen inay influenceyos ku yeeshaan oo markaa ay ka bilaabeen berbera oo laakiin laga soo ceshay ruuca ku yimid oo dariiqad ku taal sheekh weerar way ku qaadeen daraawishta ee dagaalku ka dhacay xataa ay noqoto sheekh weys laftigiisii lagu dilo isqabadkaas iyo dariiqadaas ishardidaas runtii waxay ahayd iska horimaad waxaa la xusaa marka leegada laftigeedii in la yidhaahdo waxma ku lahaayeen dariiqada iyaga ah waxyaabihii aan la xusay oo laakiin publications badan laga sameeyo baa waxay ahayd hadafkii ay yidhaahdeen midaynta soomaalida saddexda la xuso waxaa lagu daraa qoraallo anigu aan arkay in dariiqadaha laga waantoobo ama laysu keeno mataqaana la xaliyo qoraalkaas waan arkay waxaqiiqa boqolkiiba boqol ma arag taa waa la xusaa maxaan ku bedeli karnaa qabyaaladda qodobkaas waa su-aal muhiima oo aada u culus waxaan qaba horta qabyaaladda iyo qaranimo isma raaci karaan taas waa xaqiiqo weyn waa ajiib weyn waayo maxaynu isu raaci karin haddaynu ka hadlaynaa waxaanu ka hadlaynaa 4.5 cadaalad xumada ku jirta waxaan kaloo ka hadlaynaa oo hadda taal haddii reer kastoo layaha soomaali laftigeeda hoos loo daadigo jifida ugu waaweyn ama ugu tiro badan baa sadka qaata wasaaradda wasiirada kale hadda hal la galay mathal waxyaaba anigu aan la yaabo waxaa ka mid ah baarlamaanka soomaaliyeed qabyaalad in lagu kala qaybsadaa hadda cilad ma aha inkastoo mar dambe la yihaahdo waxaa la yahaa constituency waxa la yihahdo oo degmooyinka marka laga soo baxaya degmadaas qabaaladoo badan ha soo galeen wax jirtaa ma noqonayso inkastoo laftigeedii saliidaha lafteeda dhibteeda keeni doonto laakiin qofka isaga ah oo baarlamaanka soo galay wuxuu kusoo galayaa degaan degaankiina reer haddaba taagnaato mushkilad male inkastoo cadaalad xumee ku jirta yar laakiin waxaa xusid mudan oo cajiib ah anigu marka dhowr jeerna aan goob ka iri wasaaradaha oo hadda xukuumaddii federaalka ha noqoto xukuumado gobollada dowladuhu mataqaanaa stateska yar mataqaanaa federaal ka mid ah ha noqdeen waxay salka ku haysaa reer hebel oo kursigii marka uu qofka ka wareego ama laga casilo ama uu ka dhinto qofkii reer hebel baa loo dhigaa waxaa cajiib ah war maxaa keenay wasiirkii reer hebel noqdo wasiirka reer hebel noqdo ma ahayn waxay ahayd qof aqoon leh loo raajo sadkii la garay baarlamaanka in loo qabsado constituency laakiin waxaan qabaa su-aashaas waxaan ku gabagabeynayaa qabyaaladdu iyo muxuu ahaa ninka la yihahdo allah sudaan timcadde ayaa kelmadaa isticmaalay meel mawda gareerka cadaaladna ma keeni karto xaqna ma soori karto waxyaabaha cajiibka anigu qof ahaan degaan ahaan waxaan ku dhashay banaadir qof ahaan waxaan aaminsanahay oo dad dhalinyaro maanta aan isku da'nahay isku eejnahay oo waa dhow hadda aan isugu nimin nairobi iyo muxuu ahaa nasuqni waxaa cajiib ahayd oo dhowr lixdii kaanu galnay markaanu sheekaysanay
oo ajiib surprise waxa ku noqotay anuu qolo aan ka soo jeedo halkaas deegaanka sa reerkaagu ahaan jiray anaa ila ilaa kale adigu reerkaas aad ahayd hatta hadaan isfariisayna hatta waxa uu ka sii yahay maqaalna waxa ka sii yahay maqaal marka waxaan qaba sababtu maxay ahayd marka anagu aanu saa u aragno waxa uu deegaanada ku dhalalay banaadir baan ku dhalalay banaadir soo dhaweyn bay taqaana kala qayb qayb ma taqaan still ma taqaan reer hebel ma taqaan marka waxaan qaba Soomaali waxay u baahan tahay qabyaalad inay ka tagto dowladnimo qaato maaha Soomaa Soomaali dulliba ahaanaysa way horumarka halmayso soddon bay hadda maraysaa konton afarta lixda soo socotana way ku soconaysaa halkaas masu koobaya Professor aad iyo aad u mahadsan tahay su'aalihii aad ka jawaabtay iyo macluumaadkii waxaan soo dhaweynayaa expert comment dad mowduuca aqoon u leh oo wax nooga sii sheegi kara kadibna su'aalaha ayaa ku xigi doona waxaan soo dhaweynaynaa Dr. Maxamed Haaji Ingiriis oo u jira khadka Dr. soo dhaw wixii kaaga baxay iyo wixii aad ku dareysay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan maanta yahay Professor Salwe presentation ka fiican soo bandhigay hawlo badan oo ay gelinay sameeyeen SYL haba ugu xoganaato arintii la dirirka identity qabiilka meeshii kala dagaalamay lahaayeen qabyaaladda waxay dagaal ku qaadeen markii hore qabiilka waxay damcan inay qofka Soomaali ka hor istaagaan inuu qabiilkiisa sheegto qabiilkana dee waa social insurance ee qofka Soomaaligu historically lahaa pre-colonial ka hor iyo xilliga colonial ka hatta post-colonial ka ee maanta aan joogno iyadoo modern state system la helin damaanadaada qofka amnigiisi kii yani bulsho kii dhaqan dhaqaale kii nololeed ayay waxay damcan inay yiraahdaan qabiil ma jiro qofkuna qabiilkiisa ma sheegan karo marka waxa meeshaas ka dhalatay concept cusub oo aan wali la daraaseyn oo ay yiraahdeen qofku wuxuu oran karaa kaliya hadduu SYL xubin ka yahay marka qabiilkiisa la weydiiyo X clan kaas aan ahay X clan yani si toos ah uma isticmaalin laakiin waxay u ekayd inay isticmaalayaan policy inay waxay ahayd inay isticmaalaan policy-ga ah don't ask don't tell yani ana weydiin adna u sheegin laakiin X clan ay yiraahdeen sheeg marka waxay ahayd qaab euphemism oo ku doonay inay qofka qabiilkiisa ogaadaan ay isku weydiin jireen hebel waa X ka mar dhaweeyto waxta BBC-da wareysi ay ka qaaday intay sa dhiman kor waxa sharaxday in fanaanadii Soomaaliyeed dhimatay rebeedaba ahayd marka waxay sheegtay in la oran jiray X waake yaa aguu u dhashay yaa dalays Faadima Cabdullaahi dalays marka X reer hebel baan ahaa waxay automatically ka dhignay reer hebel ayaan ahay maadaama aan qabiil laga bixi karin marka hawladoodii laakiin wacyigelinta waxa ugu muhiimsanaa classeskii ama duruustii waxbarashada ee habeenkii bilaabeen magaalada Muqdisho oo lagu baran jiray afka Ingiriiska habeen walba magribkii xarunta SYL muddadii u dhaxeysay 1943 ilaa ay kontonkii waxa lagu dhigay afka Ingiriiska waxa meesha marka soo farcamay jiil dhan oo reconfreed ah oo awood u leh inay af Ingiriiska si fiican ugu hadlaan de comforto en koor talyaaniga haystay 41 ilaa kontonkii Ingiriiska maamulay marka waxay damcayeen SYL inay ka guuraan afka talyaaniga sida wadamo badan oo hadda af Faransiiska ku hadlaba ay damcayeen inay Faransiiska ugu guuraan Ingiriis loo guuro Eritrea saaso kale Libya aan Carabigeedii ugu noqotay ama qayb ka mid ah Faransiis ay qaateen marka SYC marna kuma guuleysan inay barbaariso bulsho Soomaaliyeed oo casri ah laakiin tusaale SYL waxay isma saarin dad jaamiciyeena muddadii ay waxbarashada ku dhex jireen jaamiciyeyntu ugu horeysay waxay isugu doonaan ilaa uu ka yimaado maamulka talyaaniga afis oo dad selective u diray talyaaniga waxa sa jiray rag SYL xubna ka ahaa oo si kulligooda ugu socdaan Mareykanka waxna ku soo bartay kuwaas oo ka mid ah dhalinyarada firfircoonaad ee ku biirtay SYL afartamayadii kontamayadu horantoodii waxay Mareykanka kala soo laabteen 2-3 ayagoo wata shahaadooyin jaamacadda Lincoln ee dadka madow loo ogolaa Mareykanka ayagoo ka soo baxay oo political science iyo soo bartay ama public administration ay yimaadeen dhanka dumarka SYL waxay lahayd garab haween mar dambana garabka haweenka ay friend markay ogaadeen awoodda haweenku u leeyahay inay ka soo qayb galaan oo si xoog uga soo qayb galaan barnaamijyada SYL ay qabato ay awooddooda ku muujiso marka gudoomiyihii ugu horeeyay garabka haweenkana waxa ahayd raaxa ayaan la guuleed marka waxa xusid mudan in garabka haweenka isugu jireen ay ku dhex jireen xataa dumarkii ay qabi jireen mas'uuliyiinta talyaaniga askarta talyaaniga marka waxay ahayd arin Somali nationalism oo dhinac walba la isaga yimid oo aan hal dhinac ku koobneyn ee qaybo kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka wada qayb galeen marka waxaan kaloo rabay inaan si kooban u tilmaamo
كلمه دي استيت دراوشت البروفيسور سلوي استيت واضح سده لو اوجي ديفينيشن سبيسيفيك اللي هي او ديفاين تريتوري اي مامول اي علم لو اقونسد ان ودا اوغنهي دراوشتو ان مدده كليه الى اورن كار وهي اهي استيت وهي اهي 1904 الى 1909 مدده سو اي ديجنيت ايل اما نوبل مدده هيشيس كلا غشاي تاليانيغا انجليز كانايد ايغان او قوندي ركا اني دكتو دول دراوشتو انت قوندايسته بور ايدو كسميسته حدوديده او اساس ما اهين marka daraawish ma deganeen dul cayiman iyo marba meel ugu guureysay mar xarunta waxay ahayd buuhood la korkeeda mar waxay ahayd wabiga faafal mar waxay ahayd taleex mar waxay ahayd eeliya nugaal markii ugu dambeysay waxay ahayd oo diyaaradu ku soo duqeyeen ingiriiska ku duqeyay kuna xasuuqay askarta daraawishta iyo xoogii daraawishta oo dhan meesha orangeery madisha oo gobolka sanaag hadda ka tirsan marka wax loo baahan yahay waa in dib loo fiiriyo way fiicnaan lahayd in system state oo keep uganda oo uganda kale ay sameeyaan ama hawsada Nigeria kale oo ana lagu dhawaaqo ana xukun rasmi ah oo loo dhanyahay ama xataa kii markii hore maneelay uu kala soo guurashaa oo kala hab iska yaraado meel yar ku jooga laakiin dhul ku filan daraawishtu haysatay oo state ay ku noqon kartay laakiin permanent inay ku aatay haddii aad fiiriso 1920 markii jabku dhacay oo seedku ka fakaday meedisha taleex markii dama tagay ka sii fakaday tagay ana wardheer iyo walwaal agteeda ka sii tagay dalka galay wabiga kadibna email tagay warqada uu qoray governor-ka Ingiriiska ee fadhiyay na Hargeysa oo ka dalbanayo inuu shuruudaha soo buuxiyo haduu shuruudaha ogolaado in la aqoonsanayo daraawish shuruudaha waxa ka mid ahaa in daraawish la dejinayo dhulka hadda ay ku taala boorama korkeeda iyo soonaha gabiilay korkeysa in loo xiri doono laakiin shuruudu tahay inuu siyaasad galeen oo uu diin ka shaqeynayo sidii marka waxaan islaayay sidii ku badbaadi lahaa haduu heshiiska galo Ingiriis waa macantahay waa marka waxaan tabay kala boonti kala tamaamir reeb waxa ahaa dastuurka Israel 1947 la qoray kaas ama mamnuucay in wax lagu kala qaybsado ama in ay ogolaadaan dariiqooyinka dariiqooyinka ma ogoleen Israel markii dambe ay qasatan 1947 toos secular isugu beddeshay dastuurku waxa ku qorinaynaa marnaba la ogolaanin sufism iyo wax dariiqo la xiriiro dhan marka waxayna ku sabayeen dastuurka dad fiirso wax kasta oo lagu kala qaybsamayo u arkayeen oo sufism ku xidhan dhagan qayna qabiilka inay la mid tahay kalanism iyo sufism inay wax isku mid yihiin marka waxay rabeen de approach cusub inay jeexdan oo tii hore ka ingiriis waa maasantahay tur ingiriis aad ka gabad celinayna community gaasti ma badan waxaan u yiraahay Kawthar Kawthar dadii ma qashid su'aashaad dhiibo Ahmed Dalo hadaan ma qashid su'aashaad gal Ahmed Dalo كوثر ميا ها كوثر واي اي هراي بقول سؤال شاد ان بروفيسور كذا هذا لو ما هدعلنا ان حاويدير بيان هالسؤال ان دلير ذي اسوء اللي وحي هاين دلير اد وفرعون ان دلير ذا مركي ان هدا مركو وقت لك الجو اي وقت يا هدو كل الدقي هاي وعصر جي اي ويد تكنولوجيا سيهر مرتين مركا دلير ذا هدا تاغن القرنيغان sidee loogu duu karaa sidii ugu qaxaysnaayeen SWL fikirkoodi SWL fikirkoodu wuxuu ahaa Soomaaliye in la mideeyo laakiin dhalinyarada hadda qof kasta ee dantiisa iyo maxaa idana urradiya sidee loo soo noolay karaa maxaa noodana ama maxaa qabsan karnaa su'aasha soo diidi lahaa waan mahadsantahay Burhan Nur oo soo jooga soo gal Burhan Nur Hussein Burhan maqla Burhan waa idin maqla waan maqla waa loo maqla ha hore bal su'aashaad aad ma sintiin horta dhamaan waan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan iyo habeenada badan oo aad juhdi ku bixiseen barnaamijkan la wadaagtaan barfurada waad ugu horeeyso iyo barfur ka caawiyay noo soo jeedinay intaba intaas ka bacdi waxaan rabaa laba su'aal aan weydiiyo ila markii la soo bilaabay barnaamijkan horta SWL waxa lagu soo saleeyaa afar qodob oo ugu waaweyn hamiga ay lahaayeen oo ahaa midaynta iyo waxbarashada iyo xornimada iyo qabyaalada la dagaalanka marka afartaas qodob waxa loo waayay tusaale manhajka Soomaaliga in lagu qoro oo qof kasta wax barto soo mara dugsi wax barta inuu ka helo manhajka Soomaaliga oo lagu dhigo iskuulada oo dadku ay bulshada Soomaaliyeed ay kaga haqabeelaan su'aasha labaad waxay tahay markii ay midaynta raadinayeen oo kala tusaale ahaan labada gobol markii laga tago oo min Ethiopia minna Kenya waxa jirtay waqooyiga iyo koonfurta iyo Djibouti
marka Djibouti waagaas maxaa lagu soo diri waayay in saddexda gobolba ay wada xoroobaan ee kadibna labada maqan la raadiyay maadaama Djibouti ay ka mid ahayd wadamada Faransiiska haystay ee reer Yurubna ay isku yihiin saddexda ee Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska marka Djibouti maayada diiday mase ee ma aysan jirin SWL inay soo Djibouti soo xiray galiyaan kadibna ay labada kala raadiyaan waa ma santay bravo ma santay Ahmed Dalo soo dhawow ah Dr. ma maqlaysaa doodishii difiican si fiican loo maqlaa raagul su'aashaada aan aad iyo aad wad maasantihiin waan u macaahadna qiyaama xadka iyo halweynadiisa khayaarta kalena waa salaamaya waxaan leeyahay awadaan ilaahay amaashada ina siiyo si gabagabo iyo horta waxaan ku soo koobayaa laba su'aalood oo yara koob kooban anigu kulli Hargeysaan jooga doktorku garanayaa mar maleenaya dadkuna waa sheegaya nuxurku waxa weeyaan SYL ma koonfur bay xumaysay Soomaali Italiya wixii loolan jiray mise Soomaali oo dhan iyadaa xoraysay oo u halgantay waa su'aal badanaa dadka Soomaalidu aad moodo inay si isugu qaldaan annaga qolyahaygan reer waqooyiga ahi waxaanu iska aaminsanay imika duruuftan aanu ku jirro dadka reer koonfurkii macaa taariikh ahaan bay idin masixeen oo wixiini oo dhan talqariiba waxaan idin garanayn dusha laydi kaga keenay su'aasha marka waa qabaa waa maasantahay Ahmed Dalo hay hore u soo ha raacso su'aasha kale ee muhiimka ah ee meesha taala markaan anagu taariikhdan waqooyiga baadhno oo aad isu dul taagno dadkii koonfurta madaxda ka noqday Allah uu naxariisto aadan Cabdulla Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharma arkay iyo Cabdulla Ciise iyo dadkii reer waqooyiga ee xamar tagay 710 910 maxamed Xaaj Ibraahin Cigaaliyo waxay sheegayaan dadkaas inaanay midnimada u diyaar ahayn ee ay midnimada reer waqooyigu tuurta ku siteen marka dhigays clip oo maxamed Xaaj Ibraahin Cigaal 97 ka jeediyo golaha guurta Soomaaliland mowduucani xaggaaba kama karkarsanayn marka sidee la isu waafajin karaa hadalka ina Cigaal iyo hadalkana SWL ba midnimo ka shaqeysa aad baad u mahadsantahay Injineer Ahmed Saciid soo dhawow Injineer Ahmed Saciid Injineer haddii maqlaysid hore u gal Injineer Ahmed Saciid Injineer Ahmed Saciid ma maqlaysaa waxaan soo dhaweynayaa Dr. Cismaan Geedo oo habeen hore fursad ha waa Injineer Kimiya ha hore u gal markii Injineer ha marka anigu su'aal yar baan qabaa oo kooban ayniga hadda daba raacaysa su'aashadu waxay tahay SOL xafiisyo intee ku lahayd oo intee gobol oo Soomaaliya ka mid ah bay xafiisyo ku lahayd su'aashadu waxa weeyaan haddii ifan xafiisyo ku lahayd Hargeysa iyo meelaha maxay tahay wadagan gumeysta joogay awoodu u sahashay iyo financial xagga ka helayeen inay xafiisyo ka furtaan meelaha soo dhan haddii dhalinyaro iyo 13 jir oo dhalinyaro dhaqaalaha inta leeg xageeba lagu fangareeyay assalaamu calaykum waa maasantahay injineer waxa Dr. Cismaan Geedo waa soo dhawaynaa Dr. Cismaan Geedo soo dhawow habeen dhawayd fursad badan helin markii soo dhawow Dr. Adeem Rashid assalaamu calaykum wa alaykum assalaam waraxmatullaahi wa barakaatuh aad baan idin kaga mahadcelinayaa institute-ka iyo professor-ka soo jeediyay aniga su'aal sheegid waxay tahay oo kaliya taariikhda Soomaaliya ama SYL waxaan ka hadalnaa wax badan baa laga hadlay maxaasan ka baranay ilaa iyo maanta qarnigii waxaan ku jirnaa oo 20-aad 70 sano ka hor wixii la aasay ee la aasaasay baan dul taaganahay maalin walbo ma fiirineyno wax naga horeeya ama horteeno jiro maxaan ka faa'ideynaa maxaysan noo taraysa ku soo celceliskan iyo dabaaldegan tirada badan leh maxay noo taraysaa haddii aan waxba ka faa'iideynin oo aanu taaganahay meeshii muxuu ahaa 1930-gii aan taagneen oo ah qabiilkii iyo cadaalad darradii iyo isriixi iyo istaakulayn laayntii ummadii Soomaaliyeed oo la isku keeni lahay marka professorku waxaan wareysanayaa wacyigelintii iyo education-kii ay aasaaseen dadka la yiraahdo muxuu ahaa SYL maxay maanta u taraysaa Soomaaliya dhalinyarada hadda joogtana maxay ka faa'iideysanaysaa because waxaan ugu dhacay disintegration aan ugu dhacay oo all dhalinyaro dhanba waxa waaye
way burburtay marka uma maleeynaa in wax laga faa'iideeyo soo celcelis kan professor su'aashaas aan qabaa aniga thank you ma santay wasiir abdi ba fadaay maqashi tore soo gal wasiir abdi ba fadaay maqashi tore soo gal adoon ma santay aniga su'aalna ma qabo comments ma qabo waxaan ka faa'iideysanayaa dooda ma santay waxaan ku soo dhaweynayaa Sharif Yusuf Sharif Yusuf hore soo gal Sharif Yusuf adadi maqashi tore soo gal Sharif may maqasha Hassan Noor ayaan ku soo dhaweynayaa Hassan Noor hore soo gal Hassan Noor bismillaah السلام عليكم دمام بروفيسورات ودان يو كسوغال جلياشا مرتي دايدن ان وحرب السؤال كوبنينا ويديو بروفيسور كا ان ابين دبيت ان بروفيسور محمد حاج مختار وحو كدواجي يقول دروينج اي غارين ان اس واي ال او كميديد استراتيجي لان يو ماندي داي سنه هاي سنين دودا يو سيو كلندو دستور لان ان هذا القضيه هذا نوحا كوجيرو حا كميديد اس واي ال حا لوو دايسدو انا دهداي او دنكا واخ برشدا يو عايغلينجا لوو دشتو marba hadii uu gaankii xilliga hayay ee lumiyeen fursadahaas dalinka maanta taagan maxay kaga daysan karaan su'aasha labaad oo ah halgankii ama gobolnimadoonkii ahaayeen waxa kaliya u degan lamaayeen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed mise waxa ay halgankooda mid ku sarneysan dhamaan shanta Soomaaliyeed hadii ay shanta Soomaaliyeed inay gaaraan gobolada kaleensa NFD iyo dhulka kaleenta Soomaaliya ogaadeenya maxay ka hortaagnaa inay gaaraan dhulkaas ayagana ama santii waxaan maxsantaa Xuseen Buule soo dhawo Xuseen Buule dad ma qashid soo dhawo Xuseen Buule ma maqasha Maxamed Umar mikrofoon iska qaad hore soo gal Maxamed Umar ma la maqliya marka محمد عمر ها هاري وقال أنا رنتي وحان لقبا أخيارتي إيقوه الرئيسي قيب توت إنتا كوه الرئيسي لكن وحان أمه ألني رنتي حرنتا وحان لايا دودا ودود آدي آد وقيمة بضن ومسكح ذا فريسا وان أمه ألني رنتي معدك إيه هالوذي نديسا marka anaga waxaan qabaa runtii hadda oo maanta qarniga 21aad aan joogno casrigan macluumaadku ay sida maartay hirarka oo kale ay u dawaafayaan samawaadka casrigan social media casrigan aan u baahanahay afkaartaas farax badan falsafado aad iyo aad u salweyn oo u mugweyn oo lagu heshiisiyo SYL kaliya hankoodii iyo dadaalkoodii hore maaratay dad dhalinyaro ay ahaayeen oo aynan hoggaanku ahayn sida hadda tusaale ahaan wadamada qaybtooda oo kale marka wadamada noodhudhu tusaale waan ka waayay laakiin waxaan aadayaa qaarada mesela Asia oo kale dalka Pakistan oo kale Maxamed Cali Jinaah Maxamed Iqbal alxamdulillah wadamada qaybtooda waa inoo dhudhu way dhici kartaa dad noocaas oo kale ama miisaan leh oo markoodii horeba aqoon lahaa inay halganka gacanta markii hore ay ku dhigaan ani markaa waxaan leeyahay professoradii hore qaybta sida u sheegeen soo celcelintaana haddeertaan maadaama aan qabyaalad ku wareernay ayaan waxaan ka dhiganeynaa inaan isku maaweelino oo aan ka dhigano xogaa cudurdaar ah inaan dhalinyaradaas aan u cararno laakiin dhalinyaradaas maadaama ay laftigoodu kaliya ay ku halgamayeen Soomaalida markaas badbaadinteeda oo umuqay dad lagu soo kalayay oo afarta dhinac laga soo kala galay waraabayaal ay soo kala galeen waxay ku mashquuleen markii horena inay maartay yara carcaraan kadibna markii qaniimadii la helay dowladnimadii ay timidna way isqabsadeen kadibna inqilaab iyo kacaan iyo maxaa ku raada ishtiraakiyada ama hantooda baa wixii hore isku fuuqsaday oo wixii hore walaad ku dhuftay ani markaa waxaan qabaa dood hadda aan u baahanahay inay aad iyo aad ay muhiim u tahay in la keeno dood kale oo runtii
انت كقليس بدن وانا ما تسنتين قلادة قلادة محيطها الدودة اللي كينا أيوة وانا لو وياك ارتجت كانوا صخور كتاعات ما سنتين محمد عمر حسين بقول له قصون وين عطنا اسكفر عطل وكافرين وهذا كتاع حسين بقول له ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما هو سلام يا بروفيسور عبد السلام عيسى السلوي يا بروفيسور محمد حاج الانجليزي دكتور دودي شهاد وما سنتين ما عاد كان وهم هذا علينا ما لي مغلى سيف عم بقول مغلى هرق والسؤال شهاد هرق قال رنتي دور سؤال بان قبا انستون دي هايو سو ولالكي قودن بي هاد هاللي ايسان جاني سوهيلين اسوهيال مدادي كومنايد حريادنا اي تدبس انا اهيد كدبنا انقلاب كيبير لكن هادنا دور سؤال ما داما قضب كان لغاها اللي يو حق وعي قلمت ايو بحالكي لان يردو تاين انا ايو حان اورانا يا مركور سواش وحان ويديني يا بروفيسور عبد السلام ما مودا انا ايكا قابيين لاني qalinleyda Soomaaliyeed taariikhdii Israel inay baraan dhalinyarada Soomaaliyeed waa su'aal ma waayo hadda waxaad moodaa macad kanaad baan ugu mahadcelinayaa ma dhalinyarta yarta iyo shaqada qabatay wax badan bay hadda dadka dhalinyarta ka faa'iideysteen midda labaad su'aashayda labaad waxa weeye ma la oran kara waxay ku guul dareysteen waayihii dambe inay ka adkaadaan qabyaaladii ma way hor weela dagaalameen qabyaalada laakiin markii dambe ma moodaa inay ka adkaatay inay qabyaalada ka adkaatay ee ku adkaatay inay la dagaalamaan midda kale oo su'aasha kale weydiinay waxa weeye markii laga reebo xurriyada SWL maxaa dhalay ugu tagen dhalinyarada oo su'aalo ugu noqon karaan su'aasha ugu dambeysa oo aan weydiinayo professor waxa weeye ma la oran karaa SWL wixii curi waxa curiyaamiyay khibrad la'aan iyo waayaragii khibrad xumo iyo waayarag la'aan ku saleysan dhanka siyaasadda iyo dhanka wacyi gelinta bulshada labadaba waa maasantii waa maasantaa arinta ku saabsan dhalka ee labi laba ta kamaalka jimcaha ah xilligaano kale to insha Allah waxa jiri doona muhaadar loo hadlayo dhalka SWL marka cid kasta oo daneynaysa dhalka waxaan rajaynayaa in halkaas ay dhageysan doonto baxalkii waxaan oo su'aasha ku dambeysa siinayaa qaybtan Cali Cali iyo hore soo gal Cali Cali iyo Cali Cali iyo dadin baa sheero soo gal hello hello Cali iyo walaal hore oo gal su'aasha Cali Cali iyo min baa sheero علي علي يومي مغشا فايزة فايزة سؤال شاد حروق الفايزة فايزة داد مغشي سؤال شاد حروق فايزة مي مغشا ناصر هذا ما غشيت هوري قال سؤال شاد ناصر ناصر مين مغشى عطك يا مال مغلا مغلا يا هاي ناصر سؤال شاد هوري قال بفسر لنا شو جري دم عنا الله كله سلامة وحن قبل لو سؤال وأنا سوكو بس سؤال شو كوات حن تحرى على سؤال هداي الويديو أحيد haddii la rabo in yaani laga gudbo nidaamka qabiilada marka hadda loo fiiriyo kale ma jirtaa meel kale lagu bedeli karo taas laftirkeeda haddii marka ay noqoto in lagu guuro waxaan arkaa meesha ugu dhow dhinac waxbarashada oo kale iyadoo qabiiladii la dagaalamay loo maray dhinac waxbarashada taas laftirkeeda marka ma tahay nidaam la dooran karo oo dhinaca waxbarashada loo dooran karin qabyaaladii lagu la diriro oo qabyaaladii saas looga saaro meesha su'aashayda labaad waxa waaye iyadoo waddanka intaas dhalinyarada ay u soo mareen oo gumaysigii laga dul qaaday hadda marka waqtigan hadda joogno 2021 ma u maleysaa in gumaysi dadban aan ku jirno oo gumaysi marka fiiriso kale sida waddanka farag laba dhinac baa laga farageliyay dhinaca siyaasadda marka aragto dhinaca bini'aadnimada marka aragto kulli waa lagu wada farageliyay marka safaaradii waddanka ku yaalo idil wax ka soo danka waa iska obeen
marka maxay micno maanta noo sameeyneysa iyadoo heerkaas aad taaganahay inaan u dabaal degno inaan xorriyad haysan waa mahadsantahay professor sala soo dhowo agaag bismillahi raxmaan raxiim su-aalu waa badan yihiin kowtal baa ugu horreysay muxuu ahaa maxaa ayateen ka dhallinyarada maanta joogtaa loogu fuli samayn karaa ama loo samayn karaya runtii waa waxaad moodaa howlgalka caawa aynu ku jirno ugu muhiimsan bay ka mid tahay sababta waxa weeye ayateenka dhallinyarada runtii meel xun bay maraysaa qodobada hadhow soo noqon doonaa waxay tahay xagga qabyaaladda macnaha dhallinyaradii maba u haystaa fursad maanta marka waxaan qabaa arrinta iyada jawaabteeda waxay noqonaysaa waxbarashada in la ballaariyo cilmiga aqoonta waayo aqoonta markii la badsho cilmiga la kordhiyo la xoojiyo dhallinyaradan la tuso ayateen inay leeyihiin hadda ayay waa ka hadlay dhallinyaradu waxay leedahay baa layaa ayateen odayadan waxay leeyihiin muxuu ahaa wixii soo horreeyey marka qodobka waxaan qabaa waxa keliya oo dhallinyarada gelin kara wax siin kara in la tuso ayateenka ayateenkaasoo looga gudbayo waxaa jira midda kale maanta xaalka u joogaa maanta adduunyada meesha u joogaa fursadda uu haysta teknolojiyada casrigana way ka duwan tahay tii shalay jirtay ama afartanto sano ama konton sano ka hor tii jirtay marka taa waxaan qabaa in ayateenka xoogga la saaro oo loo saaro qofkii in la yidhaahdo dhaqaal ahaan in la yidhahdo nolol cusub samayso nolosha odaga awoowey aabba iyo laga soo tegiyo qaybta ah marka burhaan su-aasha ay manhajka soomaaliya in lagu waro midaynta iyo jabuuti maxaa loogu dari waayey qodobka isagaa horta jabuuti waxaa xukumaya faransiiska waxaad moodaa waana dhul soo kooban bay ahayd control xoog baa lagu hayay way jirtaa dhaqdhaqaaq gaaray horta arrintan swaelka waxyaabihii ay ku guuleysteen waxaa kamid ahaa waa su-aalo meel dhexe laftigeeda ku jirta ay maxay u gaari weyday ethoobia way gaartay somaliland iyado laftigeedii dhaqdhaqaaq ka jira jabuuti way gaartay waxaa sheegaya british somaliland loo yaqiinay dhaqdhaqaaqyadaas runtii waxay ahayn wax sahlan ma ahayn qaybtan manhajka in lagu daro waan qabaa waa wax meesha ku jira muhiimadda la qoro xagga midaynta taa iyada taas wey burhaan su-aashiisa ah su-aasha ku xigta jabuutina waan ka jawaabay waa jirtay dhaqdhaqaaqaas laakiin dhaqdhaqaaqa sida uu ahaa muxuu ahaa dhinac kan ethoobia kale ma ahayn oo ka yaraa laakiin iyadu lafta waxay wejigeeda dagaalkeeda iyo aageeda lahayd oo dadaal baa jiray su-aasha kaleo soo baxday oo axmed daale u keenay sidee loo waafajiyaa su-aashaas iyada ah runtii waxaa jirta hambalyo weyn bay leeyihiin muxuu ahaa soomaalida deganayd waqooyiga marka waqooyiga leeyahay british somaliland la oran jiray runtii haddii markii lasii hoos loo daadego midaynta soomaaliyeed qeyb aad weyn bay ku lahaayeen waayo eeg marka ay la yidhi hala siiyo xorriyad labadii gobol oo weliba iyadu afar maalmood ka horreysay waxay la sugeen in kowda july la siiyo xorriyadda ay ka qaataan muxuu ahaa qaadato koonfurta muxuu ahaa south ama italian somaliland waxaa loo yaqiin marka maxaa dhacay wey runtii waxaa jirtay xuskaas anigu waan dhegeystay muxuu ahaa allah u naxariisto maxamed ibrahim cagaal kulmadaha u ka hadlayay imaatinkiisii arrintiisii waa jirtaa laakiin anigu inkastoo aan qabo aan isleeyahay koonfurta xamaasadda ka jirtay sidoo kale xamaasad ka weyn ama kasii ballaarin baa waxay ka jirtay hargeysa iyo muxuu ahaa dhinaca hargeysa markaa leh waxaan ka wadaa british somaliland runtii midaynta soomaaliyeed qeyb libaax bay ku lahaayeen abaal weyn bay ku leeyihiin midaynta soomaaliyeed oo weliba intaa kuma ekeene intii kaloo maqan ha noqoto jabuuti muxuu ahaa nfd goolka loo yaqiinay ama gobolkaa loo yaqiinay muxuu ahaa western somaliland loo yaqiinay ama la ogaadeen la oran jiray magac ahaan general laakiin western somaliya ahayd runtii waxay ku leeyihiin xamaasad aad weyn oo muhiima taa iyada taa in laxuso ayaa muhiima axmed daale wuxuu yidhi sidee loo waafajiyaa axmed taas waa taa had ka jawaaba raal lahaada oo kelmadaas waxaa lahaa daalo jireen maxamed saciid xafiisada gobolada taana waa ka jawaabay waa jirtay xafiisada way gaareen runtii su-aasha marka meesha ku jirtaa waxay tahay dhaqaale ahaan see u awoodin kelmadda iyada ah runtii dhaqaale ahaan meel awoodin laakiin maxaa keenay dhaqdhaqaaqaasi inuu laftigiisii
aad ugu fido wadanka Ethiopia Soomaali deganeed dhaqdhaqaaqii gobolnimadoonkii ama SYL ay xamaasadu ahayd maxaa keenay eeg waxaan ma ahayn wax xamar inta joogtay oo xamar inta badan soo joogeen waxay transport ahaan ay gudbinayeen oo transfer ma ahayn waxay xasaasiyad ka jirtay meesha laftigeeda oo gobolada tal marka Ethiopia ay xukunto ay ka jirtay marka dadkii halkaas deganaa ayaa xamaasada kuwa xamar jooga haystay kuwa harkaysa joogana way haystay kuwa Djibouti joogana way haystay sidoo kale NFT kuwa jooga way haystay marka isku mid ba ahayd dareenka xagga ka soo yeelay oo kale qaadanayay marka xagga dhaqaale waa run dhaqaale ma haysan dhaqaale ma jirin oo waxa ahayd dad mutqanaatooda laftigooda ay ka bixi karin xataa kulankooda isbuucyada aanu sheegaynay oo Villa muxuu meesha la yaalo Via Roma ay ku kulmiyeen xataa shaha waa ku adkaad inay helaan balaasida wax kale taasan oo baxay marka waxa weye ma ahayn wax qoladan kaliya halka xamar joogta ma ahayn waa wax dareen ah oo meel kasta Soomaali degan tahay oo muxuu ahaa Garissa joogta ama joogta muxuu ahaa Wajeer meesha la oran jiray ama Djibouti joogta wax ay ka wasilayeen wey Soomaal geedo wuxuu soo yiri muxuu ahaa dhalinta maanta halganka SYL muxuu ahaa taa iyada waxaan qabaa muhiimadeeda dhalinyarada maanta joogta taana su-aasha horey u tiilay kowsar baa weydii keentay waxa weeye horta dhalinyarada markaynu ka hadlayna hadday dhowr jeer baa xusay muhiimadda ay leedahay waxa weeye horta dhalinyaradu noloshiisu maxay tahay wey maanta cunuga qofka jooga dhalishay 10 jirka ama 20 jirka ah noloshiisu maxay tahay noloshiisu waxay tahay 20 jirka maanta iskuulka dhiganaya ama jaamacad dhiganaya wuxuu tagayaa 10 ama 20 sano kadib uu nolol yeelanayaa guri leeyahay reer leeyahay oo noloshiisu tagaysa marka ayateen isaga in loo sameeyo ma aha kaliya SYL ee fiiri SYL wixii dhaqaajiyay weli way yeelan aniga hadda halkan noo taala dhalinyarada waa hashataa in la tuso weeye wax kaleba had joogto war adiga lafaha aad leedahay ayateenkaagu muxuu yahay maxaa doonaysaa ma doonaysaa inaad nolol yeelato ma doonaysaa guri inaad yeelato ma doonaysaa baabuur inaad yeelato waxyaabaha anigu markaan xusuusnahay ardayga ciyaalka aan ahayn wax xusuusnahay waxaan ku dayan jirnay muxuu ahaa madaxda Soomaaliyeed ama shaqaalaha Soomaaliyeed oo xafiisyada ka shaqeeya ama kuwa soo bartay ama ka yimid Yurub ka yimid ama Talyaaniya ka yimid ama ka yimid Masar ka yimid wax soo bartay ama Raash ka yimid baanu waxay noo ahaayeen role model role modelkaas waa maxay waxaan ugu dayan jirnay waxa ay gaareen inaan gaarno oo qaarkood anigu waxaan xusuusnahay waagan ardayga ahaa oo dugsiga dhiganayay marmarka qaarkood ardayda anigu waa saaxiibada lahayd guryahooda hataa fariisa ma online mugdi bay ku jiri jireen waxaanu sameyn jirnay jardiinooyinka meesha abaanu la isugu imaan jiray xataa kii guriga haystay oo iftiinka heli karay intuu kasoo tago wuxuu imaan jiray jardiinada waayo wuxuu ka helayaa dhiirigelin wuxuu ka helayaa waqtigii inuu energy gasho wuxuu ka helayaa baarka marka halkan waxaan qabaa dhalinyarada in la tuso war ayatikiina muxuu yahay bal wax kale ha joogtay horta adiga maxaa leedahay hadafka qodobka su-aasha ku xigta waxay tahay hadafka qaladka keenay ee xafiisada ma ku lahaayeen taawa ka jawaabay marka hadafka wax jira wey horta hore hal aynu xusuusano qodobka ugu muhiimsan waxa weye waxaynu ka hadlaynaa dhalinyaro kan ugu weyn 33 jir yahay kan ku xiga waa 30 jir kan ugu yar waa 16 jir aqoontooda levelka marka laga hadlo maanta aynu joogno iyo shalay wax aad u kala fog wey qaarkood hataa intermediate ma lahaysan waa da'dooda ma soo gaarin inay intermediate dhammeeyaan secondary school iska wadaa marka levelkooda aqoontooda inta ay gaartaaba waxaaba achieve oo mucjisaan waa waslaa yahayba muxuu ku yimid ma miyaa loo waxyoodayba su-aasha tahay waa sax qalad bay galayeen waxyaaba aragti waxa jirta gaabis bay ku imaanayeen waxyaaba badan oo mutqaana ayan qaban karin bay arkayeen waxyaaba loo baahan yahay tabar ahaan dhaqaale ahaan baa jirta oo ayan gaari karin layskuma hayo qaladna waa galeen wayna geli kareen muxuu sidoo kale qof kastoo xaaladda ku jira wuu geli karay inaga mucjiso iyo xuska aynu xuseena maantay SYL taariikhdeedii waxay tahay number one waxa ay keeneen iyagoo inta ay leeg yihiin 16 jir yahay wiilka jooga 16 jirka ah oo maanta halkaa jooga waxa uu keenay inta ay leeg tahay anaga mucjisana la ah wax weyn nala ah marka taas waxaa taasan qabaa ismalihii qalal ma ayan gelin
waxaan ku soo koobayaa ha marka tan kala hoos u daadago ha taas ha hadii la rabo in laga gudbo qabyaalada ma jirtaa in la maro wax naasir ba su'aashaas kaani sax ayaa ka jawaabay naasir su'aashu ba ka jawaabay waxaan qabaa wax barashada in la xoojiyo qabyaaladu ma aha wax la gali karo qabyaaladu hadaf ma leh qabyaaladu sax ma aha qabyaaladu asxaal ma leh qabyaaladu iyo qaranimo isma raaci karaan waxyaabaha cajiibka waxa weeye maxayna isu raaci karin waa qabyaaladu weeye qodobka ah waa run muxuu ahaa doctor ingiriis baa wuxuu yidhi wuu tilmaamay waa ku saxsan yahay kelmadda ahayd marka ay yidhaahdeen inay xiraan x ay la sheegto wax jira weeye waa dadku biseyl ma jirin heerkeedii ma ay gaarsanayn laakiin waxaynu ku xisaabtamaynaa anigu taas anagu jawaabayna inay keenaan fikirka isaga ah baa mucjisada ah oo inay halkaas gaaraan iyagoo dhowr toban jira sideetoban jira sagaal toban jira labaatan jira in ay arkaan in ay qaldan tahay in qabyaalad la isticmaalo ma aha inay xal kale keeneen xal waxaa aabee leeyihin yaan la isticmaalin maanta aynu joogno hadda waxaan ku sheekaysanay yaan la isticmaalin waayo sabab waxaa sabab ee ku tahay anigu haddii wasiir laga dhigo waxaan ka dhiganayaa shaqaalaha secretary waxaan ka dhiganayaa reerka anigu waan ka dhashay wiilka ama gabadhi mataqaana ka dhiganayaa securityga waxaan soo kaxaysanayaa reerkeega xafiisyada reerkeega dhaqaale baan soo kaxaysanay waxyaabaha cajiib waxa weeye haddii reer heladaatiin annagu waxaan la siinay muxuu ahaa wasiir macnaheedu maxay tahay marka wasiirkiiwasaaraddii iskale reerkii baa iskale marka isma raaci karaan allah u naxariisto abdulahi sultantima hadde waan wada naqaanaga qabyaaladaas qabyaaladu ma leh nuxur ayatin ma leh absolutely in laga tashado weye dhalinyaradii keentayna fikerka iyadana waxay ahayd waxaan qabaa marka waa in lasoo waxyoodaan qabaa gumeysiga dadban sax weeye oo naasir kusoo daray wax jira weye gumeysiga dadban si kale marka loo fasiro eeg siyaasaddii ahayd isticmaarkii yurubiyanka markay qabsadeen dhulka ku habsadeen ay boobeen noloshii muxuu ahaa wixii kasoo baxayay marna ay u isticmaaleen in ay raw material qaataan oo yurub lageeyo mathalan waxaa kasoo qaata cocoa cocoa iyo bunka wuxuu ka baxaa africa cocoa-da waxaa la geeyaa yurub yurub baa inta lagu sameeya dib baa loogu socdaya ujeedada maxay tahay marna inay raw material u isticmaalaan marna inay iibshaan oo ay u isticmaalaan muxuu ahaa ay u isticmaalaan maxaa la marketing marka in director iyaga xukuma waxaan maqlayay oo article aan maqlay arkayay maalin dhaweyd madaxweynihii faransiiska muxuu ahaa magacsu iga lunsan yahay khudbad uu akhriyey waxa cajiiba inuu ku daray waa jirtaa waa taqaaniin qeybtan anglofonka ah waxaan leyaha francofonka ah waxaa jira currency ay isticmaalaan baa jiro oo faransiis ah currency-gaas every year waxay ka helaan intaasoo billion of dollar bay ka helaan cid ka bixi kartaa ma jirto inta ka baxdan waa la gubaya waa la laynaya waxyaabaha cajiibka weeye oo marka taas waxa weye siyaasad dadban oo loo gumaysanayo inagana haystaa maanta dhibta ina haysata in xusuusinaya ani waxyaabaha aan akhriyo baa ka mid ah khudbadda maanta aynu joogno inaga soomaalida aynu nahay waxaa mucjiso ah laba webaa ilaahayna siiyey badda ugu dheer baa ilaahayna siiyey xoolaha geela inaga ugu badan iyo ariga caalamka waxa kale oo cajiib almost one third ka badanba two third haddaana oranba waxa weye macnaha dhulkeenu waa beero dhul beerad weye berega aynu sheegano iyo waqooyiga waxaa ka baxa beere dhul wuxuu ka baxaa meesha iyo camuud beeraha ku yaal bari dhulkan bari muxuu ahaa beeraha ku yaal webiyada tan hadda fatahayo dhamaaday dhulka ku dhamaadayna oo aynu garan weyn aynu gaari karan weyn inaanu xirno qanimahaasa ilaahna siiya dhul iyo xoolo waxaa usii dheer macaadad fakri baanu kana waa cajiib fandhicilka aynu isticmaalna hadda suuqa waxaanu kasoo qaadaa china ceebta in haysata wey qolaa aanu la kaftama waxaan ku idhaahdaa oo anigu carabta suudaanka macalin ka ahaa ayaa macalimiin kula sheekaysan jiri waxa oran jiray xataa wadaada halka aan qaarkood sheekaysan waxaan ku idhahdaa muxuu ahaa inaga iyo labada kacbada muxuu ahaa madiina iyo maka muxuu ahaa inagu naga jecliya ilaahay naga jeclaa qaar baa yidhi wadaa saa u dhici kartaa xarameynkii ilaahay uu ka jeclayda waaba xarameyne wuxuu naga jecel yahay iyagu 1940-meeyadii batroolka markay heleen ka hor inaga soomaalia haddaan nahay anaa macalin arday aan u ahaa waalidintood iisoo duceen jireen oran jireen soomaali wiil aba nin ahbaa macalin no ah
markaas inoo soo duceen jiray markaas waxa dhacay inoo soo duceenayaan waxa yiraahdeen waxa sakada ay Soomaali loo soo dirto baa loo soo nalo keen jiray qaar kood waxaan ka hadlayaa wax xaga iyo riyaad marka soo koobaya waxaan qaba inaga dulnimadeena weeye ay dib u soo noqono dhaqaalaha kale waxa aynu ka fikirno wadamada mustaqbalkeena inaanu kor u soo qalno nolosheeda dhalinyaradeena ayatiinkan iyaga way dhalinyaradeena iyaga ah aynu dib ugu xusno marka su'aalaha intaas ku soo koobaya ma soo tiin Faiza dad maqashid Faiza min maqasha Faiza gacan ba ku taagan dad su'aal qabtid soo dhow waxaan soo dhoweynayaa Sheikh Cabdiwaxid Xasan Sheikh Cabdiwaxid soo dhow waa dhowahay may maqliisa walu maqla hore u gal su'aal iyo hadii aad faal bixinaysid labada hore u gal soo dhow waqtiga ka faa'iidi mowduuc wax badan baa iga horeeyay asi yeeshay waxaan professorka ka jawaabay su'aalihii li weydiiyay umbaan wax yar ku darayaa waxa waa su'aasha dadka qaar baa waxa su weydiyeen ilaa hadda annagoo 70 sano yacni joogna maxaa oo yacni waqtigooda laga joogo SYL oo maaragtay loo dul taagan yahay marka waxay leeyihiin wax walba waxay leeyihiin wax looga daydo ama waxa waaye wax looga shidaal qaato dhalinyaradaas SYL waxay kaceen waqti aan jirin maxaa la yiraahdaa wacyi siyaasadeed ama wacyi mitaqaanaa gobonnimo aan jirin ayay kaceen iyadoo ayaga oo aan haysanin dhiirigelin aan haysanin oo aan haysanin lacag aan haysanin aan haysanin aqoon ku filan aan haysanin ayaa ilaahay kaalmadiisi iyo dadaalkoodii waxay gaareen in waddanka ay gaarsiiyaan xornimo ay gaarsiiyaan dhib kasta iyo carqalad kasta ka hortimaadaba waa ka gudbeen marka intaa taas mar hore la yiri waxaan ugu noqonaya waxay tahay waa in laga shidaal qaataa iyadoo dadka ay sidaas ahaayeen mataqaana waxa ay maaragtay awood ugu yeeshaan dhalinyaradaas inay maaragtay waddanka ay gobonnimo gaarsiiyaan waxay ahayd in ayaga ay isku duubnaayeen in ay hal ujeedi wada lahaayeen in maxaa la yiraahdaa aanay ka fikiraynin aniga keligay aan wax helo Soomaali waxa hesho ayay ahayd marka in laga tusaale qaato haddii isku duubnidaas la helo haddii la helo maxaa la yiraahdaa ujeedadaas midaysan iyo haddii la helo waddan jeceylkaas iyo gobonnimo jeceylkaas haddii la helo waxa waaye annagoo maanta oo siyaasad ahaan dhaqaale ahaan aqoon ahaan ka sarreyna markaas waqtigaas la joogo ka sarreyna oo maxaa la yidhaahdaa waxaan samayn karnaa wax intaas ka badan inaan waddanka aan horumarino ayaan samayn karnaa heer sare inaan gaarsiinaan samayn karnaa marka ujeedada loo dul taagan yahay waxaa ka mid ah in laga tusaale qaato dhalinyarada la tusiyay hadda waxay ka hadlayaan anigu xildhibaan ma qabo aniga oday ma qabo aniga haddii aan qaban odageeda ima fiiriyo waxaas aa ma aragtay waxa waaye inaan hadda aan baddaas aan ka baxno oo annaga aan dhalinyarada iyaga ay midoobaan hadaf midaysan ayaga ay yeeshaan aqoontooda ay kordhiyaan oo ay sameeyaan isbeddel oo mataqaana oo dhab ah oo weyn ayay keeni kartaa markii la fiiriyo taas oo xaaladaas mugdiga ay ku jireen maaragtay oo ay awood u yeesheen markii la fiiriyo waxa waaye wax ka weyn baa la sameyn karaa horumaraa la sameyn karaa noo soo koob Sheikh Cabdiwaxid oo mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay waaye fiirnahay marka waxaan ku soo dhoweynayaa nin yiraahdo Maxamed Isaaq makrofonka iska fur Maxamed Isaaq hore u gal wa barakatuhu
وان سلام يا بروفيسور كي دكتور انجليز يا محمد شيخ وحان روا سؤال لبا نوع الى ثلاث سؤال او كلاه سؤال شي دكوات وحي تهي بروفيسور انت غوميسغنا سو غلين وها جري سالدانه او اود بدن او اي شيغادي ها اسكا هاتو غوبل غوبل لكن سالدانه او دال كدن يعني مامول كيس سيدان كفعنا لكن غوميسغ ماركو ييمت SY waxay ka dhaxan fashil oo ilaahad laga soo kaban la yahay ma fashil ka kaliyani ingiriis gumeysiga miyana baray mise horaan u naqeenay waa su'aashii koowaad su'aasha labaadna waxay tahay koonfur iyo waqooyi markay isku biirayeen waxaan falan ku cali ku cali su'aashayada falan ku cali su'aasha koowaad halaho su'aashii koowaad su'aashaydu waa Hawaii in gumeystaha ka hor Soomaali waxay lahayd nidaam oo saldanada ku dhisan sida saldanada gawaawin ee tii Majeerteenia iyo tii Abyssinia oo kale saldanadahaadna awooday lahaayeen ay isaga difaaci kareen gumeystaha laakiin markaan gumeystaha isku dhiibnay aan heshiis la galnay waxaan dhalnay burbur ilaa hadda laga soo kaban la yahay markaa su'aasha nuxurkeedu waxa waa gumeystaha ka hor miyaan fashilaneyn mise gumeystaha markuu yimid baan fashil ka baranay waa su'aashii koowaad wala fahmiyaan u maleynaya su'aashii labaadna waxay tahay SYL markay ii sheegay ka shaqeynayaan koonfur iyo waqooyi inay mideeyaan shuruuc ba jirtay oo labada wadan ama labada gobolba la yimaadeen shuruucdi ma koonfur ba fulin weysay mise waqooyi ya fulin weysay ila hadda waqooyi maxay inala maqan tahay su'aasha labaad waa su'aasha saddexaad si guud ahaan markaan u fiirino Soomaali waxaan soo marnay nidaamyo oo governance kala duwan ha ahaado mid centralized ah ama ha ahaado mid oo states ku dhisan oo ay sheegadii qoomiyad ama kan aan hadda haysano oo federalism ka ah marka taariikh aan markaan fiirino bulshadeena iyo dhaqamadeena ka dad ahaan markaan is fiirino ilaa hadda dawladdii siyaad ba dawladda dhex markay burburtay aan ka qaadano nidaamkan oo anarchism kale yiraahdo ama fowdawiga ah wax noron buu weynay nidaam noron inta idinku wax dirsinaysiin khaas ahaan professor Increase iyo Ishaq professor Abdusalam si khaas ahaan maxaa is leedahay nidaamka ugu macquulsan dadka Soomaaliyeed lagu maamuli karo waayo ii sheeg doodahan oo kale cilmi ka soo dhasho kaliya in la iswaadiyo sidaan hala sameeyo sidaan anoo fiican saanaan sameeyno kaliya afa waxba ma taro wax nidaam la raaci karo bulshada nidaamka ka adkaan karo marka nidaam oo macquul ah ama federalism ama centralized ama autocracy ama nooc noqdo nooc oo idin soo jeedinaysan ka institute ahaan maxamed aad ka mudan su'aalaha qiimaha badan abdi ahmed sodow abdi ahmed sodow abdi ahmed ma qashi tore oo gal su'aashaada abdi ahmed min ma qashaa abdi ahmed عبد الرشيد علي وما تنتا عبد احمد واي دكتور دوديشه هرهغل هرهغل وما تنتا ادي يو بروفيسور عيسى سلوى يو بروفيسور محمد حاجي انجليز يو بروفيسور محمد مختار انت وام هد علينا معلومات فائده بدنا دلني اهان نوغي سيادي برنامج كان لكن اسلا سؤاشا انقه وحا امليسا اني حتى اقون يهند ايهم faqii tulkis kama janatago oo markii hadda si cilmi ah ku fiirisid kala aragtid wanaanshaha aqoonyahanada hadaladooda ka muuqdo waa cilmi faa'iida markaas aragtideena Soomaalinimada oo qabiilada iyo deegaanada aksooda jeedna u fiirinana waxa u maleysaa inay tahay kala aragtid wanaanshooda inay ku saleysan tahay kala qabiilkeeyeen marka aqoon maladhihi kara doorka aqoonyahanada ee hagida bulshada Soomaalida ka maqan su'aashaas aan professor Cabdisalaam weydiina aadna u martiin Cabdirashid Cali Cali soo dhawo hadaadii ma qashay taroog Cabdirashid okay waan ma santahay waad salaamaya professor professor Rudo
سؤال أيان قبا وحان جعل الله إنا ويدي الدكتور محمد حاج إنجريس وحدايت وحوك الواجي عقب ذاها إسوا يلقب صدي إني كمذهد إني قبيل كالدقاء لمن مركو وحاون فهمي إنو قبيل كأي قبيل دكا لقاضا ضد أسوي جرتا مركو حاربي سيدي لو كلا قادي كرا أيضو قبيل كي identity سليلا لنا أيو سيدي قبيالة دلولة دقال من كرا سؤاشاس وحنجعلا لها إنا ويديو إنجريس بروفسور كان وحنجعلا لها إنا ويديو لابا السؤال سيوا لو شاك شاك لكن سيدان ربي ولو مشيقين SYL صح دلن يرو أي أهيان وأقوم تحقيدا وليفل كود وفهمي كرنا يدان يرادة هدوزمان تصوماليا level koga aqoonta meshii taagan tahay marka maanta yaani aqooni ma yaro haqiiqda marka laga hadlo sax markii la yiraado suguud bulshada inta wax barato waa wax kala way laakiin dhalinyaro faro badan oo wax bartay iyo professoro iyo maaragtay dakatiro badan ayuu wadanku leeyahay marka maxaa haysto caqabada haysta maxay tahay waa su'aasha koobaad su'aasha kale oo jecel lahayd waxa waa hal iyo labo ugu muhiimsan SYL hamigoodii iyo dawladnimadii ay raadinayeen iyo qorshahoodii ha ku fufaano aqoontu ha yaraato khibradu ha yaraato laakiin hal iyo labada caqabad ee ugu weyn ee afduubay ee leexiyay ee xaaladda hadda maanta aan taaganahay ma dhex dhigay hal iyo labo haddaad noo sheegi karto oo ugu muhiimsan waa maasanta محمد شريف هذا المغشي دور سوغل السلام عليكم ان واسو دو هي ان وايدي ما عندنا دمان ان مركو هوري ان برو وصورته اي محل يراد كرمش كان هي ما عاد كان صورته قليل وايدي ما عندنا هذا علين كذب waxa la sheegay professorka wuxuu yiri maxaa la yiraahdaa dhalinyarada maanta joogto waa in macnaha ay ku dayasho wanaagsan ay ku daydaan ururkii SYL marka hadda su'aal ka qaba SYL waa run xilligii ayaga ay soo baxeen ama ay xilligaasi joogeen iyo maanta isku wacyi ma aha dad badanna waxay ku celceliyeen hadda maxaa la yiraahdaa professorada kuwa ka dambeeyay waxay ku celceliyeen in maxaa la yiraahdaa xilligan laga dhaqaale fiican yahay oo laga nidaam fiican yahay oo wax walba la heli karo adduunka maanta ay isbedeshay dhalinyaradana hadda ay maxaa la yiraahdaa ay xuquuq la saaray maxaa la yiraahdaa ayada la saarayo laakiin saas ma ahan qaba anigu dhalinyarada maanta joogto mushkilad badan baa haysta oo ka duwan kuwii haystay xilligaas haystay xilligaas wuxuu ahaa gumeysiyaha ay maxaa la yiraahdaa culayska ugu badan wuxuu ahaa gumeysi gumeysan wal yaqaan oo banaanku ka jooga oo wax maanta ku dhex jira ma aha wax la yaqaan oo ah laakiin maanta waxa jirto wax ka darna jira maanta oo ka sii darna oo gumeysiga ka darna aan dhig karno oo dhalinyarada aysan madax u qaadi karin oo waxbana aysan qabsan karin oo talaabo aysan qaadi karin ayaa jirto ahaan san aaminsanahay arrintaasuna waxay tahay dad Soomaali ah oo maxaa jira wadankii joogo oo maxaa la yiraahdaa ee ugu horeeyaan dadka maxaa la yiraahdaa ama ganacsadada ah ee odayaashii hore ahay ganacsada ah oo maxaa la yiraahdaa helay dhaqaale wadanka gacanta ku dhigay oo maxaa la yiraahdaa arintu ay noqotay ninkii dhaqaale leh ayaa xil leh waa sidii hore Soomaali u tiraadeen labo walaalkii hanti lahaa weyn ayaa la yiraahdaa marka sidii noqotay halka dadkii odayaash ahaa ee gacanta ku dhigay ee hantidii iyo shirkadii gacanta ku dhigay ee Soomaali markay dawladdi burburtay dhexe dadkii ayaa siyaasadii iyo wixii aan laga qaadi kan tusaale adoomaanta nin dhalinyaro ah oo ka soo qad aniga aan u baahdo inaan xil ama maxal yiraahdo aan nidaam ama wax qabta u baahdo maxal yiraahdo hadii aan dhaqaale haysto maxamed dadkii liiska ku jira aad soo koobi karto fiican leh asxaab badan sugeysiinaysaa marka anu waxba aan meel kale marnaan dhaqaalahaas ku bixinaya hadaan tuug ahay iyo haddii aan maxaa wax kale ahaybo maxaa la yiraahdaa anoo u qalmin wixii ama maxaa la yiraahdaa aan ku helaayo dhaqaalaha darta marka waxaan qabaa ani inay dhalinyarada maanta kuwa SYL aysan ku dayan karin oo ay ka mushkilad badan yihiin midaada kale kan waa tan dhaqaalaha oo dadkaas ah waxaa kaloo jira marka dad dhaqaalahaasi isku ilaaliya oo xilka
in the Capsadan, or the Asia, or the Lerdo Bosca, or Gareth Sale, Nika Domat Hilman, Marrava in Hilki Kedu, or in Latin San, Sodos and Escaisto, Marrava in Ubane, Kikal Lera. Keep a little Amakuma Sokadi Mago, Key will kiss a Hilka Hasty, a look to Rufana or Sijibinao, and O Galam being Hormor. But for me, I want to be a little bit of a little bit of a little bit of su'aal yar daba digaa waxaan leeyahay sideeba marka anagu had caqabadaan culus ku jirno qaab noocay ayaan oo gudbi karnaa oo maxaliyada madaxdan iyo waxaan dadka wax iska dhigan oo dhalinyaradii hoos u reebay oo nagu dhex jiro hadana ee maxaliyada sideen oo bixi karnaa oo dibkaas macnaha sidee ugu bixi karnaa oo aan ku noqon karnaa horumar fiican sideeba ku Sharif Yusuf Arugal Sharif Yusuf Arugal Sharif Yusuf Adal Magashid Arugal شريف يوسف ما يمرجع حسن ام حسن ام كوفي وقرنت هاي فالي مغلصو ما حسن ها هاي وقل بروفيسر كا ايو دكتور كا دكتور محمد حاج ايو بروفيسر محمد عبد الغالب سروي اهد بانو سلامي اياه وحن قوى لبسو الود وان بروفيسر كويدين ايو سيدا انو لصو عنو بلوغوي اسويل waxay la soo qaadeen inay noqdaan urur diini ah oo ay sameeyaan Islamic Revolution marka waxaan la soconaa nin kale laado kacdoonkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Axmed Guray oo Islaami aha oo kacdo Islaami aha jiray aan la soconno lagu heesay qabiilada Soomaali ee dumiyeen oo ay ahayd lagu heesay nikala xamu guray waa ka wadaadkiisii dabayshaday qulday waa ka wadaadkiisii dabayshaday marka ma la oran kara SYL Somali Youth League waxay ahayd sayidkii oo aan hubaysneen su'aasha labaad oo kala qaban waxa weeye waxa jiray SYL oo ka jirtay dhinaci Italian Somaliland dhinaca kale oo qoyiga oo Hargeysana waxa ka jiray Somali National League ama SNL marka maxay tahay dadkeena Soomaaliyeed waxa deer nool waxa halkan caawo ku jira ay tahay muhiimadda ugu weyn ee aan u steeno SYL maadaama aysan SYL xornimo muuqda ama xornimo aanay siin waqooyiga Soomaaliya ama British Somalia maxay tahay marka su'aash waxaan ula jeedaa ama hanu su'aash noqdo su'aashada Xasan su'aash waxa uu raadiye Maxamed Xasan soo dhawo raadiye dad imi qashtaro gal راضي هذا اللي مغشي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تمام سلامي أنا هالسؤال أو إن مركا أنا وح هالسؤال عن قبى هالسؤال عن قبى وحياته هاي إن اللي يرد السؤال لما أنت جني رحمة الله سيلا كوزر هذا النقطة وحين السو جرسين هرول قاد وفي عن أيوة وحوي أقانت من حوجا سكهو سيسي ما أنت أو ذبك قاد وسي برني أو أنت قاد برني أو ذبك قاد سكب عيو een hadan xaq technology-ga markii hore yahay haddii aad aad u sareeyso maxay tahay haddii wax dibka inoo dhigaya dadmiira aan hanay su'aasha saaqabaaniga waa ma san tah Hassan Kafi daahir Cali hore u gal Hassan Kafi dadin barashii hore u gal een wa aydu salaamaya roodan mubaarakad leeyahay waxaan rajaynayaa in ka faa'iideysano bisha barakeysan ajirkeedana waa la nasiyo inta ka dib anti aadan ugu mahadcelinayaa baahdan haybad oo no soo qabqaabisay kulamadan aad ka muhiimka u ah dhalinyarada sidoo kale professor iska qaybta ka ah kulamadan iyagu iska hawlay in ku faa'iideeyaan dhalinyarada soo koraysana aan u mahadcelinayaa inta kadib waxa weeyaan waxaan wataa hal su'aal oo kooban iyo sidoo kale fikir ku aadan dhanka iyo su'aal in badan soo laabtay dhalinyarada Soomaaliyeed hadii aan ku hormaro su'aasha waxa weeyaan dhalinyaradii SYL dabcan waxa ay ku shaqeynayeen oo iyagu ay ku holgalayeen waxa ay ahayd ideology ama fikir socda oo waxa iyagu ay hirgelinayeen fikro qalbiyadooda ka guuxaayo sida daraadeed sida in wada ognahay ideology-da amba waxyaabaha fikirka ku dhisan waxa weeyaan waa wax sii jiri doona sanado kadib oo aan maartay si saal ku baabeen marka su'aashaan qaba wax weeyaan SYL 1969kii wixii ka dambeeyay maxaa looga waayay saaxada dhalinyarada
oo ay ugu soo koobmatay in kaliya hadalo iyo sidoo kale taariikh la xuso ay noqdaan oo fikirkii ay ka duulayeen baxay oo iyaga qarsoodo arinta kale ku aadan comments-ka wax weeyaan dhalinyaradu inta badan waxay isweydiyaan SYL iyo sidoo kale jiilka hadir nool maxaa farqi u dhaxay dabcan waa cadahay taas SYL waxay ahaayeen dad fikir wata oo la dagaalamay gumeysi action wata ama fal ku dhaqaaqay dabcan xilliga aynu hadir anaga nool lahayna inagu fikir ayaan ku duulayna marka fikir kale inaga soo jeedo waxaan rajaynayaa in labaduba aan isugu darno SYL kaliya waxa laga doonayaa xilliga waxay ahayd in fikir ay ku dhaqaaqdo oo ay gumeysiga iska qaado inagana sidaas oo kale inaynu fikirkii ku darno fal iyo sidoo kale actions ayaynu rajaynaynaa insha Allah. Safiya hore u soo gal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan salaamayaa professorada iyo dadka kale ee igula jira. Laba su'aaladan rabaa inaan weydiiyo professorka. Doodihii hore waa kasoo qayb galay, runtii wax badanna waan ka faa'iiday. Marka labada su'aaladan rabaa inaan weydiiyo waxa weeyaan, waxaan ognahay yacni SYL inay ahaayeen sidii professoradii hodana yacni ay ii sheegeen, oo markaan su'aalahan weydiiyo ay igaga jawaabeen dad tiro yar haddana tayo leh oo yacni gumeystihii naga xoriyay bay ahaayeen. Ma la samayn karaa dad la mid ah SYL, ma la samayn karaa waqtigan la joogo? Su'aashayda labaad waxaa waaye, idinka waxaad tihiin, maadaama idinka tihiin indhihii Soomaaliyeed iyo aqoonyahanadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradan jiilkan cusub oo hadda jooga dad ka aqoon badan oo ka khibrad badan, maxaa u sameyn laadihiin muxaadarooyin intaan ka badan si dhalinyaradan hadda jooga ay u yeeshaan quality, la mid ah quality-ga SYL lahaayeen oo kale, oo yacni si ay waxna ugu fahmaan meeshay maanta joogaan ee oga sii socdaan, maxaa muxaadarooyin intaan ka badan ugu sameyn laadihiin oo u baraarujin laadihiin? Ha Ali Nuriyad imbilso dhow. Ali Nuri hore gal. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaantiin dhammaan professorada qiimaha badan iyo inta barnaamijka soo agaasintay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Professorka waxaan rabaa inaan weydiiyo asaga iyo professorada kale ee ku jira, SYL waxay soo qaadatay waqti qiimo leh, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna waa dad magac iyo maamuus ku leh, ma jiraan ama ma jiri kartaa dad sidaas oo kale oo fursadihii SYL ay helo kale heli kara, oo yacni barnaamijkii maanta taagan oo maanta markaan fiirino Soomaaliya, waagii SYL ay jirtay waxyaaba la mid aha ka jira, sida in waagaas SYL ay jirtay Somaliland gooniyay u taagneen, maantana way u taagan tahay. Maalintaas SYL ay jirtay gumeysi ciidamo shisheeye dalka jooga, maantana way joogaan. Maalintaas SYL ay jirtay yacni is-abaabulayeen waxaa jiray dastuurkan qabyo ahaa, maantana waa qabyo, sida professorada iyo dadka historigaadu ugu dheerayaahina waa noo joogaan. Ma jiraan dad maanta fursad weliba waxaa jira maanta, haddana aan ku sii darayaa dad xarakatu shabaab mujaahidiin oo yacni aan dhihi karo ayaga ruuxoodu waa gooniyo hadaf gooniyahay wataan, waxay u dagaalamayaan iyo waa dood kale, laakiin maalintaas SYL aa jirta, maantana hadafka baa lagu kala duwanaaday. Waxaan fursad siinayaa Bashiir toosan hore usoo gal. Bashiir toosan hadadi maqashid codka iska qaad hore usoo gal. Waan idin maqlaa, in la maqlaayaan firayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan waa salaamayaa dhalinyarada iyo professorada meesha ku jira. Anigoo soo koobaya kelmadayda, anigu waxaan qabaa su'aal, maadaama in badan la xustay in SYL sidii hore hadda ay yacni ka fursad badan tahay, communication-ku ka fudud yahay, maxay ahayd waxbarashadii intii hore ka sarreyso, nidaamku intii hore dhan ka fiican yahay, haddana ma la isdhihi karaa meesha waxaa ka baxday daacadnimadii iyo is-aaminaadii dadka oo ummadda Soomaaliyeed, iyo waxaa jira gumeysi maskaxeed
dadk xeedi aad ugu baahay ayadoo on faraha lagu la jirin oo gudiga la joogin macdaalka dadka in kala dilayo oo kala laaluushayo mar isdhiig ka labadaas su'aashaadu waa tahay dambeys Cabdiraxmaan Sheekh Cali soo dhawow Cabdiraxmaan Sheekh Cali soo dhawow Assalaamu alaykum wali maqlan filayaa in dhammaan wa salaamayaa in barsoorada iyo saqbilaasha in ka inta kalaba salaan kadib waxaan aad u jeclaan lahaa in rutiigo lagu dheeraaday in hal su'aal baan rabaa oo runtii kubariisan badan baa la isku sameynaya dhalinyarada shalay ay su'aal iyo kuwa maanta jooga anagoo og muxuu ahaa dhibaatadii xaaladii ay ku jireen ama dhibkii markaa wadanka taagnaa xilliga ay sababu lahayeen waxaana markaa inaan weydiiyo barsoorada maxay tahay waxa isku hayay shalay su'aal inay keenaan muxuu ahaa in xorriyadan maanta aan ku noolaneyno iyo maxay tahay waxa maanta aanan haysanin kuwa maanta jooga aan ogna inaan ka fursad fiican nahay ma waxaan dhihi karnaa muxuu ahaa shalay su'aal 13-koodii keli wax ma qabane dadkii soomaaliyeed oo markaa iyo odayaashii wixii caqliga lahaa ayaa la garab taagnaa dhalinyarada inay hooshii iyo hadafkii lahaa nolosha ama wixii laga rabay markaa inay muxuu ahaa fuliyaan mise kuwa maanta ayaan haysanin dadkii aqoontii cilmigii iyo dadkii inagaradka ahaa kuwa maanta jooga inaysan noloshii sidaasi lamid ay maanta aykan xooga qabtaan ma kuwii shalay garabka heleen ma kuwan maanta aan ka mid nahay ayaan haysanin ayaan rabaa inaan weydiiyo brofesorka aad doonmaasanta Cabdiraxmaan Sheekh Cali brofesor Salif soo dhawow waxaa waaye waa soo gabagabaysanayna caawa waxaa la rajaynayaa haddii habeenadii khayrka badnaadeed waaye waa ku dadaalnay dadka inay inta ugu badan fursad helaan dadka caawa dhiman oo ujeednaa insha allah haddii la yiraahdo kulankan soo socda oo jimcaha 20-ka May professor Cali Jimcaale ayay fursad badan heli doonaa dadka caawa aan fursad helin professor Salif soo dhawow haddii la su'aalaha sidan noo jawaabto waagaag bismillaahir rahmaan rahiim horta su'aalaha waa badan yihiin waxaan rajaynayaa inaan soo koobo waxa walaaliyiin wuxuu ka sheekeeyey uu yiri soomaaliya waxaa ka jirtay saldanado ayaa ka jiray muxuu ahaa dhowr gobol dhowr beelood ah kasoo qaad meesha la yihaahdo muxuu ahaa koonfurta waxaa ka jiray saldanado wuxuu yiri farka saldanadahaas maadaama ay jireen shuruudihii muxuu ahaa burburkii saldanadahaasi salka waxay ku haysay iyo burburka waxaa keenay baad mooday inuu yiri iyo horumarka laftigeedii waa jirtaa saldanadahaas inay jireen laakiin xal ahaan xaalad ahaan isbeddel dhacay baa jiray oo isbeddelkaas isticmaalka ruu ku lahaa mafal ahaan haddii saldanaha laga sheekeeyo saldanadii ugu waaweynee ugu cajibsanaa waxay ahayd saldanadii geledi oo ka jirtay afgo iyo halkaas ka jirtay tii ajuuran baa jirtay saldanado kale waxaa ka jirtay tii muxuu ahaa majirteeniya waxaa jirtay hobyo laakiin marka laysu soo duubo saldanadahaas wax kasta ha ahaadeen oo muxuu ahaa ha ballaarteen oo weliba kuwii muqdisho banaadir anigu aan qabaa taariikhna aan akhriyey oo cajiib ahaa isbedelka dhacay waxay ahayd xilliga ku beegan muxuu ahaa marka laga hadlaya afartamayadii kontamayadii wuxuu ka horeeyey adu 1900 wuxuu loo isbedel baa adduunka dhan ku dhacay oo yurub buu ka bilowday oo daay mar baan taariikh ahaan taabtay isbedeladii ka dhacay waxay ahayd state waxa la yihaahdo national state waxa la yihaahdo national state aan ka sheekeenay yurub 200 sano influence xoog leh baa waxay ku lahaayeen yurub caalamka inay influence gareeyaan oo systemkaas boqortooyada iyo wixii wadamo qaarkood inay ka tagaan inay qaataan waxa la yihaahdo national state system oo ah national statekaas oo qaranka qoomiyada degan nidaam muxuu ahaa joogtaa caalamkan waa laga isticmaalaa inkastoo xataa kuwa boqortooyada ku istaagay qaarkood oo muddo badan xukumi jiray oo ay ka jiraan meelo badan oo sida mataqaana ay ka mid yihiin meelaha muxuu ahaa qaarada caalamka ay ka mid yihiin xataa UK ka mid tahay oo iyo yurub qaarkood canada meesha la yihaahdo denmark ka mid yihiin marka wadamadaasi muxuu isbedel ku dhacay waxay qaateen laakiin system kaloo dimuqraadiyada oo markaas ay la halmaagin inaga soomaali markaan nahay systemkaasi waa la jibshay laba dhinacna hal waa laga jibshay dhinacna waxaad moodaa xataa haddii loo deyn lahaa in ay adkaan lahayd midnaha inay socdaan mafal hadaan xusuusto waxaa ka mid a taariikhda kasoo qaad italyaaniga markuu soo galay muxuu ahaa benadir baa la oran jiray benadir ba soo galeen
waxa jirtay in aca koonfurta la booygana waxa jiray Soomaaliland British Soomaaliland inkastoo de British Soomaaliland laftigeeda in kulamo u soo degin wuxuu deganaa oo kale xeebta Berbera oo markaa wuxuu ugu talagalay hilib iyo raashin muxuu aha cadan ciidamadii u deganaa inuu helo waxa jiray oo kale saldanadii bajirteen la oran jiray oo heshiis markaa la galay Jarmanka iyo muxuu aha Hobyo oo muxuu aha Kennedy hase yeeshee muxuu aha Italiyaanigi sida haday ka shakeenay Mussolini oo markaa jibshay inuu dagaal qaado lana qabsado qabsado xoog ku qabsado dagaalkaas majirteenya xuskeed waxa mudan in uu socday 3 4 sano halka Hobyo ay wax yar ahayd muddo muxuu aha saldanadii Hobyo oo ninka la yahdo markaa muxuu aha Kennedy runtii taariikhdu waxa ahayd Ingiriiska inuu u diiday inay hub iyo ciil uga soo dagaal isagoo markaa weerar rabo inuu ku qaado dagaaladii muxuu aha mid kamid ah dagaaladooda marka haddii soo koobo horta waxa taas jirtay Talyaanigana markaa ma uusan ogoleen saldanad iyo heshiis la galo ee Jarmanka markuu la galay dacwad buu Jarmanka Ingiriiska Talyaaniga gudbiyay wuxuu gudbiyay saldanashii loo jiray Berlin shirki Berlin buu geeyay shirki Berlin waxa la gooyay Jarmanka inuu salxaq u lahayn inuu la heshiiyo Hobyo iyo Jarmaniya oo ay tahay xaq Talyaaniga xataa loo dayn markaa heshiis tan loo galay ee hase yeeshee markaa ma ahayn wax sii jiray kale isbeddelada jiray soo socda daraadeed waayo national state baa bilowday dowladaha maxuu aha boqortooyo yaryar ka markaa bilowday oo gobollo dhul inkastoo ha cayinaadeen u jiray ma taagnaan karin way xaaladii markaa jirtay isbeddelka iimaanka caalamka iimaanka soo galay daraadood taas halkaan oo baxaya shuruudii markaa nidaamkii ugu macquulsanaa halkaas aan galaya su'aasha kala soo baxday Cali Cabdi Cali Axmed way laftay su'aashiisi waxaan u deelayaa su'aalaha qaar kood waxay ku socotay muxuu aha Ingiriis saan u deelayaa waa maxay caqabadaha dhalinta SWLT runtii caqabadaha jira oo su'aalahaas meelo badan ku soo noqon doonaan SWL haystaan dhalinyarada waxa weeye maantay waxa dhacay burburka Soomaali in lagu dhacayna dagaal sokaya ina saameeyay soo qarankii 2002 la tukubayo baanoon ciidan soo galeen kacaan baa markaa wadanka dhashay way socotay waxay soo socotaba ciidamadii markaa qabsaday oo markaa saad barala wax haystay madaxu ahaa waxay doontaa noqoto cidii taageeraysa ciidan taageer oo sheega kale waxay ahayd caqabad bay waxa ku noqotay socodkii iyo isbeddelkii qaranka Soomaaliyeed oo tartiibta ahaa waxay dhaaf weeydii hab military fadhiyo oo joogto ah oo loo isticmaal siilo ila kaalada shucuudii durbaanka la tuuray taa markaa wax badan ku fogaanmayo arimo kale ina la galeysa ma rabo inaan galo isbeddelkii markaa socday oo markaa hata eeg doorashadii laftigeedii naxday oo doorashadii loo dhaxshay vote khasaaro dibteeda lahayd negative bana waa jirtay hase yeeshay waxay on and off waxaan qabay in la daayay aan qabano deynta hadii la deyn lahaa meel unba ka dhici lahayd wax unba macnaheedu dhici lahayd inay keento caqabadaha dhalinta haysta waxa weeye maantay waxa inoo talay odayaal waxa inoo talay laba doon Axmed Shariif baa Maxamed Shariif baa wuxuu aad u xusay sida maalqabeenada iyo say xusan waa jirtaa maanta la joogo odayaashaas ah xukuma odayga markan wuxuu sameynayaa baarlamaanka wuxuu geelinayaa ku isagu rabo ma aha taa ku adeer u yahay waxa dhici karta adeer labaad aad saxad u yahay wuxuu keegayaa isaga maslaxadiisa iyo ka eego ummada Soomaaliyeed waxa riyaamiyay waa laba doon iyo isin wax lagu sheego runtii waa la degay sababtu waxa muxuu ahaa maamulkii state isticmaal lahaa oo ay loo baahnaa inuu state jiro nidaam dowladeed madaxweyne wasiiro dowlad ahaan xukunto ma xukun karto waxayna dhaafi karin laba doon iyo muxuu ahaa isan bayna dhaafi karin taa ciladaas cilad bay ku tahay marka hadafka dhalinyarada maanta jahweel bay ku jira waagi waxa kala duwan tahay tii isticmaalka ahayd waa ka baxaya taa iyada muxuu ahaa Sayid SWL maxay ahayd Sayidka uu ha qofta wuxuu yiri Xasan baan umar Xasan buu ahaa wuxuu yiri ma tahay SWL camera isku hagaaji ahay ay muxuu ahaa ha Xasan baa wuxuu yiri ma la oran karaa SWL inay tahay maadaama iyaga laftooda hadafkoodi qaarkood ra'yi soo jeediyeen in laga dhigo xagga diiniyan ma dhici kartaa in ay tahay Sayidka oo kale iyo muxuu ahaa Axmed Gurey waxa waysan oo wadaada ah waxaan qabaa maya waayo eeg waxyaabaha ay xuseen oo laakiin aad aan la xusin xogaa dagaalka haysta waxay ahayd dariiqyada way ka soo horjeedeen fikriyan way waxay arkayeen qayb hoose iyo
مقالة معناها وحل عن كيني مركا تاس ساس على قبا قريبتها مركا SNL صومالي نشغل البريش محوها محوها كجرتين نشغل اللي هذو وغويقة وها حسيد مظل رونتي هالقباياشي يو رقي كجري SNL يو محوها وغويقة قيب لباحة بي صومالي كاقاتين تلابوين هان لوي كهوريين تاريخا مركا لحصة runti taariikhdu oo markaan aan u arkay waxay ka bilaabatay ma ahayn kaba bilaaban qoyiga waxay ka soo bilaabatay cadan dad wax galada oo cadan joogay ayaa bilaabay waxay isoo gudbiyeen qoyiga waxay halgankii in laga qayb qaato midnimadii Soomaaliyeena wax weyn bay ku lahaayeen taa in xisaab muhiim ah oo iyaga kreema ahayn de nafta kamid ahayd waxa kamid ahayd United Somali Party waxa kamid ahayd Somali Youth League maana qaybahaas waxa weeye xusid bay mudan tahay nimba haday ka hadlayay ragana kamid aha waxaan qaba intaay la xuso qayb weyn ku leedahay waxay keenayaan iyagoo heli karay inay gooni u istaagaan oo calan qaataan bay calanka iyagu sidoo xamar keenayaan in lagu mideeyo Soomaali abaal weyn bay leeyihiin intaay la xuso ayan qaba qaybtan SYL lixda sagaalkii maxaa baajay hadafkoodii taas faqriga jiilka u dhaxaya waa runta waa ka sheekeynay oo ka hadalnay faqriga u dhaxay waayo tal maanta joogta waxa weeye burburka dhacay dagaalka sokeeye baa iyo hoog buug ahaa dhibaato weyn baad qaran ka dhacay burburkaasi waxay noqotay qabyaalad hal waxa loo arkay iyadoo la aaday jur muxuu ahaa meshal iyo Kenya baa laga soo qaaday in Soomaali 4.5 loo qaado maanta 4.5 la isticmaalaya 4.5 laga taqaluso dhalintii hadafkoodi yaraan miyaal baa 4.5 wixii lahaana xaq u helay miyaal muxuu sidoo kale muxuu ahaa dhalinta maanta maskaxdada Soomaalis wax baranaya maanta anigu Yurub baan qaarkood deganaa Ingiriis sidax sano ilaa ugu dambeeyay halkan jooga waxaan la qaanaa dad mutacallimiin ah maanta Soomaali wax tari kara uma soo socdaan waxay ku leeyeen dib maxaan u tagay maxaanta aadaab ku leeyahay reer Hebel ma aqaan reer Hebel dooni miyuu maxaan ku falayaa wax ma qaban karo ma u soo gali karo marka SYL taaso kala qaba dhalinyada maanta inay soo gali karin Safiya waxay leedahay maxaa la sameyn kara dadka kale maxaa ah dal kale oo SYL macnaha maxaadrooyinka saxway waa wax waa la qaba Safiya waa run anaga dadka wax qoraayaasha ah wax waan qornay laakiin sida loo baahlo ma aan la wada gaarsiin waayo marka ugu horeysa dhig ku dhageysta baan jirinba waxa weeye waayo xiiseeyba aad u yar waxaan qornay ama dad baa qoray mutacallimiina goobo badan baa laga sheegay laakiin waxaan qabaa qodobka hadda inuu ka hadlayno Soomaatiga noocaan oo kala in la xoojiyo waxaan ku dhiirigelinayaa muxuu ahaa institutionka house hadda qabtay in aad ku wadaan baraarujtaad ku wadaan anaga marka qaar ka yaga wax qora fail aan fail garownay waxa way waxa keenaya meel ka raaro meel ka hadalno male marka taa hal xoojin qabaa baan la qabaa Safiya in badqaan aanu ka maart ka gaabinay ma la heli kara dad SYL ka oo kale fursadii heli kara waa suurtagal laakiin waa goormo weeye horta ugu horeysa inaga waxbarashada aynu xoojino waxbarashada markaynu xoojino aynu ku darno dhulkeena dhaqaale ahaan inaynu galno dhaqaalaha galno inaynu abuurno shaqo abuur sameyno iskoolada jaamacadaha waxbarashada hoose laga soo bilaabo waxyaabaha anigu aad ii saameeya waxay tahay xagga ardayda imaanaysa jaamacadda soo galay qaybtooda waa akadeemiga weeye ardaygi oo daciif ah aan xisaab aqoon luqad aan aqoon wax u yaqaan ma jiro biology ma yaqaan physics ma yaqaan marka wax u yaqaan waxa kale u gali kara waa arts wax gaar ah u gali kara hatta arts lafteeda ma fahmay waa luqadda english koon socda marka waxaan qabaa dagaalkaas in la galo la xoojiyo waxa kale halkaan yiri marka la yado Cali Nuur wuxuu yiri ama la heli kara dad SYL oo kale fursadii heli kara taas oo ka jawaabay halkaada bashir baa wuxuu soo jeedin leeyahay daacadnimada ayaa meesha ka maqan waa macquul daacadnimada maqan ma aha SYL si waaqi dhalinyarada aanay gafeenay waa tan hadda inoo taal gaar ahaan waliba dadka fursada helay inay maslaxada yimaadaan baan daacadnimada ka yar ku yar oo waxa weey waa maxay fursada qofkii daacadda ahaa ma soo gali karo waxna ma helayo maanta fursada waxa helaya waa nabadoon muxuu ahaa wixii soo gaaban yihiin mas'uuladiisa xoogaa dhaqaalihiisa ku maslaxadiisa maartii ka wata baa muxuu ahaa dacad ah marka taas saasan kaga baxaya Cabdiraxmaan Sayid Cali wuxuu yiri guddi doorasho
ha marka taa wuxuu ka hadlayaa leegadii waa run waqtiga iyada markay sheekadu bilaabatay oo xoreed la qaatay ee doorashadii koowaad koowaad baa soo dhamaatay tii kale markay loo baxshay ee vote khasaaro baa run siyaasadii waska xumaatay isamaal aan baa dhacday isqalaaf baa dhacay ee Allaahu xariisa Cabdirashid Cali Shamaalka waa lagu dilay inkastoo dhoogaa ay ka dadban tahay sheekada iyada ah runtii ee gudi doorasho ma jirtay gudi doorasho way jirtay waa la magacaabay hawshana way qahayeen laakiin xoolaha waxa jira sirriix si la sirriixay hase yeeshee horey baan u eri waxaan qaba on and off in loo daayay qaad baa lacay wuxuu wax cusub bay ahaayeen musuqmaasuq badan baa la sameeyay laaluus baa la sameeyay waxba la kala gadanayay tuug baa muhaadanaysta waday siyaasadii waxba boobay dad muxuu ah siyaasiyiin oo daacadahayna waa jireen allah waxa qaarkood ma taqaanaa madaxdii soomaaliya hadan cadda kamid ah dadkii ugu horeeyay Cabdirashid ba kamid ah waxa kamid ah Cabdirsaa ba kamid ah Maxamed Cabdirahmaan marka madaxda Soomaali u noqotay 190 dacad ba hayo laba 190 hada aboon sabtu waxay dacad u hayeen tantooda tantii guud iyo hawsha guud noloshoodii bay qatar gashan waxa su'aasha kale ugu dambeysa maxaa isu keenay Israa'il waa maxay okay waa maxay maxaa maqan hadda inaga waxa way SWL wixii hore isu keenay la waa jirtaa hadda su'aasha waxa way arinta hadda hadda samaxaa inaga maqan taala hore aanu jawaab waxa way waxa maqan shalay waxa isu keenay isticmaal baa in haystay oo bareera aha oo nagu sameeyay muxuu ah discrimination oo ina maxa waxa cadaalad xurmo inuu dhaqmayay musuqmaasuq inaga dhaxwaday ina gumeysanayay oo sidii ina reeray xoolaheen iyo dalkeen la furanayay maadaama taa ay jirtay maanta ma jirto maanta waxa jirta wax ka sii qadar inkastoo ay jirto waxaad moodaa Soomaaliya inay ku haboon lahayd hadii ma hadda galno balse laakiin si aan inkastoo aan xornahay nimba rag ka midaa wuxuu yiri in directly baan la noo xukuma maskaxiyan waajirta hase yeeshee waxa maqan fursadii dalinta isu keen lahayd waxa waxana ma baajinay waxa weeye odayna ba doona ee muxuu aha mid af bishaara madaxda ku jirta baarlamaanka boqolkiiba 80 xogaal baan u nahay waxay ku yimaadaan reer hebel iyo dana hebel oo gaar ah iyo nabadoon oo wata inta gobollo jirta maanta maamulada ka jira sidoo kale danays hoosa jira wixii loo baahnaa ama taqaana kuma salaxaynin marka waa soo koobay inta saraga baxaya wixii kala su'aal soo baxa haddii ilaahay idmo waxaan rajaynayaa inaan soo koobay ana ku gagalay saddexan rajaynayaa professor waadi aad baad mahadsantahay caawo halkaan nagu soo gabagabowgay barnaamij ku saabsan dhaqaaqa Israa'il hawlihi wacyigelinta iyo baraarujinta iyo barbaarinta bulsho casri ah oo Soomaaliyeed runtii marka la fiiriyo maalinkii gumeysiga wadanka uu yimid Soomaali fil celis ayay ka sameeyeen hubbay kala hortageen laakiin gumeysigii Soomaalidu ku adkaaday gacanta gumeysigii galeen SWL, SNL, NUF, USB, xisbiya, konferensa dhammaan xisbiyadii ama dhaqaaqyada wadanka ka dhashay waxa ay adeegsanayeen oo u furnaa waxay ahayd inay dhaqaaq siyaasadeed iyo wacyigelin ay abuuraan dagaalkii ugu badnaa SWL ay gashay waxay ahayd inay suugaanta isticmaasho inay iskoolo sameyso inay halku dhigyo sameyso Soomaali Soomaali waa iska leh Soomaaliya hanno laato dadkii inay walaalihiin dadkii na midayo marka la fiiriyo 10 sano loogu talagalay oo qaramada midoobay ay wasaaradda tan hoos geysay Soomaalidii xilligaas joogtay dadaalkoodii wuxuu keenay inay calankiina qaataan dowlad ayaga ay maamulaan ay gacanta ku dhigaan laakiin dowladdii ay keenay 6-kii waxay naga burburtay 9-kii ay naga burburtay markii 10 sano kadib carta wax lagu soo yaqleelay oo dib loo dhisay dowladnimadiina illa hadaba awoodi la'aanahay inaan ka hoos baxno qaramadii midoobay iyo African Union iyo hay'adii kale inaan ka hoos baxno awoodi la'aanahay marka waxaan qiyaastaa 20 sano carta laga soo bilaabo oo weli laga hoos bixi la'ayahay qaramadii midoobay iyo IGAD iyo African Union iyo nimankaas dhalinyarada ah oo xilligaas joogay oo tabartaas xagga aqoonta xagga dhaqaalaha xagga wacyigaba iyo dib u dhac wadanka ka jiray intuu leeyahay aad ogtihiin hubka kaliya ee adeegsada maxay ahayd wacyigelinta
marka ee caawa soo galgabaysanina professor salo aad iyo aad ma kaaga hadalnayna hal qowaan ku dhalaal leh qodob yar kalmad ku dhalaya qodobkaas waa soo ku soo soo galgabaynaya eeg waxa jirta kalmad haday mar baan tilmaamay marka ka hadlay state system ka maanta Soomaali aan joogno kalmadda waxaan ku xusuustay aad ahayd inaga waa la xukuma xurmanin ma ku raacsanahay waayo sifaha haday aan sifeynay waxa ahayd Soomaaliya horta wax la yahdo shanti aan soo qaatay dhul cayiman dad degan dowlad xukunta sovereignty iyo unionistic shantaas markii aan ka soo qaado wax kaliya aan haysano waxa way Soomaaliya in laga aqoonsan yahay unionistic dhul go'aan Soomaaliya ma jirto dad baa tashaqtay inay goosteen Soomaaliland leeyahdo halkaana kufur baa degan shacab Soomaali leeyahdo ma jiro shacab Soomaaliland gobol leeyahdo degan baa jira soo aqoonsan inay Soomaaliland yihiin halka ka goosteen state government ma jirto inta xukunta muxuu aha ilaa Hargeysa ay xukunta ama qoonta ma jirto tala afraad muxuu aha sovereignty wax liyaado cir iyo dhul iyo bad ay xukunta ma jirto inkasta xogaa xogaa nisbad la soo wargeeyay tan shanaad oo ugu dambeysa waxa weeye waxa la yiraahdo muxuu aha united nations waa tan clear ay ku haysan falastiin oo kale waxa aqoonsatay 104 state ba aqoonsay ilaa official maanta united nations lagama aqoonsan therefore state independent loo aqoonsan ma Soomaaliya marka waxa ajeeb ah baba in state marka kalmadaas ku soo xusuusta aad samaashay aad baad u maasantay professor salwe laba jeer baan ku mahadcelinayna aw inaad naga aqbashay inaad naga soo qaadatid talooyinkan ama doodahan ku saabsan usbuuca dhalinyarada oo dhaqaaqay soo ilo qiimeynay taas kama dhignay in aan hilmaanay dhaqaaqayda kale oo wadanka jira ama Soomaaliland ama Soomaaliya qaybeed kale duwan xilligeeda iimaankeeda ay leedahay waan isu iman doonaa waxaan kaloo kaga mahadcelinayaa professor salwe inaad soo laabatay oo deyntii wadanka kugu lahaa dadkaaga aad soo laabatay oo waqti aad bixisay waxaan rajaynaynaa in dad badan ay ku dayn doonaan kulanka soo socda wuxuu ku saabsan yahay dabeecadihii dhaqaaqa Israa'iil iyo wixii laga dhaxlay mid kasta oo caawa su'aal ah fursad aan helin waxaan ballan qaadaynaa inay fursad heli doonaan kulanka soo socda waxaan martin noogu ah professor Cali Jimcaale waxaan noo daadihin doonaa professor Afyare Cabdicilmi ayaa noo daadihin doona waa laba qof laba aqoonyahan laba professor oo aad iyo aad u culus waxaan rajaynayaa inaan meeshaas madal kale oo cilmiyeed aan keli doono haybaad waxay idin ballan qaadaysaa madal furan oo madax bannaan oo qof kasta siinaysa raggiisa inuu keeno wixii aan ku heshiino waa isla qaadanaynaa wixii aan ku kala arsiwanaanana waa isku ixtiraamaynaa aad iyo aad ayaad mahadsantihiin intaan kulmi doono abilowatag maa soo socdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.